waxay noqoto wax ilaacadaha wax la iska yiraahdo laakiin hadii inta la soo fadhiiso dadka Soomaalida loo sheego war waashan iyo labatanka sub functions bay ka kooban tahay se loo kala qaata wili doodaasi ma ay dhicin mala duruufo iyo waaya saamixi waaya khayraad wadaaga waa su'aal aad u xasaasi iyaduna oo loo baahan yahay si weyn lagu wada xajoodo heshiisiya la galay laakiin laguma ladhin awood wadaagii waa khayraad wadaag iyo awood wadaag isku xidhan yihiin waxa kala jirta qaab dhismeedka dawladeed ee yelanayna hore looga dhawaajiyay ma presidential ba mise waa parliamentary presidential system waxa lagu yaqaan hannaanka madaxweynaha in awoodu ay madaxweynaha ku ururto sida literature ku ay sheegayso arintaas halisteeda ay leedahay hannaanka baarlamaanigana waxa lagu yaqaan sida Italy iyo meelaha qaar ka jirta baarlamaanku in ay kala qaybsanaan badan iyo siyaasadda socon weeda keento waa la isu miisaamayaa go'aan baa loo baahan yahay su'aasha kale iyana meesha taagan waxa weeye hannaanka maaliyadeed oo isna ku xiran marka awoodaha la qaybiyo maqaamka magaalada Muqdisho waa su'aal weyn oo 3 milyan oo qof ay sugayaan in aayahooda go'aan laga gaaro si ay markaasay magaalada iyo maamulkeedu uu hagaago dastuurkan wuxuu yiri dib baa loo dhigay sanad kale waxa laga wada xajoodo baarlamaanka Soomaaliyeed baa la keenay su'aal arinta la halmaasha waa lagu kala qaybsamay waa xaqiiqo jirto TV-yada aad ka aragteen ilaa go'aan laga gaarana hore loo socon maayo hannaanka amniga waynu ka hadalnay kan cadaaladeedna waynu ka hadalnay su'aalahaas maanta waxay marayaan heer madaxdii optionadina loo diyaariyay magaalo madax ama degmay noqotaa ama gobol bay noqotaa ama maamul goboleed bay noqotaa kun goor hadii lagu celceliyo noqon mayso mid afraad saddex raamin la qaata lagu qasban yahay dir ragani bay u baahan tahay iyo go'aan qaadasho arinta ra'iisul wasaaraha ka hadlay jinsiyadda iyo Soomaaliga citizenka lixdan iyo labadii ragii markaa talinaya waxay yiraahdeen qof walba oo isirkiisu uu Soomaali ka soo jeedo oo abihi uu Soomaali yahay wuxuu helayaa jinsiyadda Soomaaliga gabadhiina waa loo diiday 2020kii su'aasha basiidka beriga ay ka jawaabeen inaynu ka jawaabno bal inaga suga golaha wasiirada saddex goor bal la keenay waa la isku afgaran waayay dib baa loo celiyay walaalayaal su'aalaha buu dastuurkii u dabran yahay waxaan anigu aaminsanahay hadii ay federalism ku power ku ino dadijinayso dimuqraadiyadu waa inay noqoto wax isu keenaya marka labada in la isu dheeli tiro buu dastuurku u socdaa waxaan ku soo gunaanadayaa si 18 qodob go'aan looga gaaro waxa loo baahan yahay stakeholders oo hadda maamul goboleedada ah xambaarsan afkaar cadcad waxbarasho saasan ka qaba biyaha saasan ka qaba hawadana saasan ka qaba stakeholders xambaarsan afkaar cadcad oo qoran oo la yaqaano waxa kale oo loo baahan yahay dood inay dhacdo oo la murmo oo la doodo oo wax la isiraahdo hadii aynu leenahay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam baa wuxuu yiri khuburo independent hal la doono I think waa tala meesha ku jirta ta khubaradii Soomaaliyeed ee baarlamaannada ay magacaabeen ee gobolada ka soo jeeday looma baahna kuwa kale independent hal la doono waa tala kalena waxay oranaysaa shanta maamul goboleed madaxdooda iyo madaxweynuhu ka wada xajoodan arrimahan mise hannaan kale oo ka duwan baynu u baahanahay I think heritage talooyinka looga fadhiyo waxa weeye su'aalahaas inaanu jawaabo u helno dadkii Soomaaliland ee annagu aanu ka nimi hadda maba joogtay xagga power sharing ka discussion-keedu kuma jiro halkan power sharing-keedu annaga joognay siyaasiyiin bal inta taan la gaarin oo yana su'aal weyn oo dastuuri ah oo badi heer conference-ka aanan ka maqalba war arinta dastuurka halkay ka soo galeysa annagu baa marmar wax ka dhawaajinay bal intan taan la gaarin intan hadda wada joogta halkay wax isla dhigaysa waa political question arin sharciyadeed ma aha arin technical ma aha arin luqadeed ma aha politics kina go'aan qaadashadeedii rag baa loo igbaday farsamada wasaaradii wixii ka hooseeya loo igbaday deyn laga wada xajooda loo baahan yahay inaan san ku soo koobayo ma santay adi aad ayuu mahadsan yahay wasiir xildhibaan Saalax Axmed Shaamac haddana waxaan u yeerayaa gudoomiyaha ku xigeenka aqalka sare
baarlamaanka federaalka ee mudane ama senator Abshir Bukhari. Please kusoo dhawo fadlan. بسم الله الرحمن الرحيم وغانكا يغدونكا بارلمان فدرالك سوماليات مدحوين ياشا دولة قوالاتكا وغور رأي مدحوين سعيد عبد الله الدني وفرصدا مانتي انتان او سوماليا وصور تقليي مرشحين تا و ترتمى يحلك مدحوين نمو لبوكن لباتني كو حل دبان نضا لبضا قولة وكيل لدى دولة بنتلان قولة هذا وزير هذا سياسيين تكالة أقوانيان كدلن يرادة هوين ك مرتشرف تدمان وحن لا يهي يو مدحوين ياشي هوري دولة قولة ديادة مدحوين ياشي هوري سوماليا دمان وحنك السلام يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام كدب وحن ربا إن هل كان كوب اللابو مهد عيلين أنسو جيدين أيو هقان دولة بنتلان هقان إيو قلو وزير يهول ودينو يشعب انتبا سيدو كلو حاناد يأت ومهد عيلنا يا معد كهيريتج ويساونا فرصدان sanadkii 4aad seenaya umada Soomaaliyeed markaana fursad ugu siiyay gudaha dalka Soomaaliya magaalada Garoowe aan waxaan filayaa mowduuca aan ka tirsanahay dadka inay ka hadlaan loogu tala galay waa mowduuc aad looga soo hadlay maalintii la furay ilaa maanta qof aan ka hadlin uu jirin aan waxa xusuustii ugu dambeysay seenaysa Zahro Zaradantus oo tiri maadaama lagu celceliyay sababta lagu celcelinaya waxay tusinaysaa inay tahay xanuun nahaya iyo cudurkeen inuu yahay oo aan rabno inaan dawadiisa gaarno dad badan ka hadlay dhinac sooyaalkii waa laga hadlay dhinac siyaasadda hadda ugu dambeysay waa laga hadlay haddana gudigii xubno ka socda iga dambeyn doona aniga waxaan rabaa inaan si kooban oo technically within context institution ka inaan dhowr erey ka jiraado sida la socotiin sameynta dastuurka federaalka si loo garto musdambeedka federaalka rasmiga ah waxa faray qodobka 68aad ee xadi qaramadkii federaalka ee 2004 wuxuuna geedi socodka sameynta dastuurka federaalka uu soo bilowday bartamihii sanadkii 2006 si kastaba ha ahaatee kadib shaqo iyo dadaal fara badan oo la geliyay qorista dastuurka federaalka waxaa la dhisay golaha matalaad qaran oo ka kooban 825 kuwaas oo noqday golaha ansixinta qaranka waajibkooduna ahaa inay ansixiyaan qabyo qoraalka dastuurka bishii July 2012 golaha waxaa loo gacan geliyay nuqulkii ugu horeeyay ee dastuurkii laga soo baarandagay si ay iyaguna kaalintooda u sameeyaan 2 August 2012 golaha wuxuu si kumeel gaar ah u ansixiyay nuqulkii dastuurka kumeel gaarka ahaa isaga oo wakiishay baarlamaankii 9aad una wakiishay dib u eegista iyo wax ka beddelka dastuurka ay soo ansixiyeen hadaba koor inta aanan hoos ugu daadagin falqaynta iyo gorfeynta ciwaanka
baanalka ee aad dib u eegista dastuurka iyo caqabadaha ka hor gudban. Waxaa lama huraan ila noqotay in aan tilmaan guud ka bixiyo dastuurka maadaama marar badan aad looga hadlay siyaabo kala gedisan oo qaarkood guracan xeerdhaafna ku ah dastuurka sharciga dalka ee in badan lagu tilmaamay. Sooyaal fara badan iyo madalo fara badanna ay arrintaasi dhacday. Mudanayaal iyo marwooyin, dastuurka ku meelgaarka ah waxaa lagu saleeyey mabaadiida ku qeexan qodobka saddexaad ee dastuurka faqradiisa afaraad. Waa meesha aan rabnay inaan ka wada ambaqaadno. Maxay tahay? Dastuurka Soomaaliya wuxuu dhiirigelinayaa xuquuqda aadanaha oo muddo naga maqnayd, talinta sharciga, shuruucda guud iyo xeerarka caalamiga ah, cadaaladda, dowlad loo dhan yahay oo ku dhisan wadatashi, kala soocidda awoodaha sharci dejinta, fulinta iyo garsoor madax bannaan, iyagoo leh hannaan ku dhisan isla xisaabtan iyo hufnaan ka jawaabaya danaha dadweynaha. Sidoo kale, qodobka kontonaad oo qeexaya mabaadiida federaalka iyo qodobka konton iyo laba koowaad oo qeexaya xiriirka iskaashiga dowladaha federaalka Soomaaliya, qodobka konton iyo labaad iyo konton iyo saddexaad oo xiriirinaya iskaashiga xukuumadaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Maadaama mabda'a federaalku uu ku qotomo in heerka labaad ee federaalku uu go'aaminayo ama go'aansanayo heerka awoodda uu u dhiibayo dowladda dhexe, dastuurka federaalka sida ku cad qodobka sagaashanaad xarafkiisa da waxa uu madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka siinayaa hal awood fulineed oo si toosa isaga uga bilaabanaysa. Awooddaasna waa awoodda madaxweynuhu inuu magacaabo prime ministerka. Haddaba maxay yihiin dastuurka qodobka sagaashanaad? Muxuu tilmaamayaa qodobka sagaashanaad? Wuxuu tilmaamayaa in madaxweynaha jamhuuriyaddu uu leeyahay 17 awoodood uu leeyahay. Marka laga reebo hal awood oo awoodda aan hadda sheegay ah oo madaxweynaha isaga ka bilaabata, 16 kale waxay ka soo bilowdaan oo uu u go'aamiyaa hay-adaha kale ee dowladda. Nidaamka federaalka ah maadaama uu salka uu leeyarka labaad leeyahay awoodda weyn, uu isagu soo qaybinayo awoodihiisa, wuxuu madaxweynaha jamhuuriyadda ama ha noqdo madaxweynaha hadda jooga ama kuwa hore ama kuwa soo socda, waxa uu siiyey oo keliya hal awood oo ah inuu prime ministerka isagu magacaabi karo isagu cidna la tashan. Laakiin 16 kale ee awoodood dhammaantood waxay ka soo bilowdaan daraf kale oo hay-adaha dowladda ah iyagaa u keena, markaasuu u gudoomiyaa. Soomaalidu waxaa la yidhaahdaa dhaqankeeda ayuu dastuurku ku salaysan yahay maadaama uu federaal yahay. Maxaa yeelay waxaa la yidhaahdaa ugaaska reerku ama isinka ama malaaqa ama islaanka wixii la rabaha lagu magacaabo wuu ma go'aamiyo ee wuu gudoomiyaa. Marka madaxweynuhu 17-kaas wuu gudoominayaa ee ma go'aaminayo. Waxaa xusid mudan oo ka mida 16 awoodeed ee madaxweynaha uu gudoominayo uusan go'aaminaynin waxaa ka mid ah haddii uu bilada dhiibayo madaxweynuhu bilad sharaf hadduu dhiibayo, xitaa isagu awood uma lahan inuu yidhaahdo waxaan bilad sharaf siinayaa hebel, waa inay golaha wasiirada soo martaa sida ku cad awoodihiisa. Haddii uu cafinayo muwaadin xabsi ku jira, waa in guddiga adeega garsoorku ay u soo jeediyaan ee habeen intuu soo tooso ma dhihi karo waxaan cafinayaa muwaadin hebelan cafinayaa, ma dhihi karo. Marka awooddaas 17-ka ee qodobka sagaashanaad dastuurka ku xusan, halkaas awood ayaa fulin madaxweyne leh, 16 kalena waa guddoomin waay. Sidaa darteed ku dhaqanka dastuurku marna laguma tilmaami karo
maadaama uu dastuurku intaasoo dhan yahay uu dhaqankii iyo dad waa hore soo kala irdhoobay dokumenti ay ku soo heshiiyeen ee tusinaya u ilaalinaya xuquuqdooda aadanaha u kala ilaalinaya awoodahooda shacabkii u gacanta u geliyay awooddoodii oo ay u dhiibanayaan dowladda dhexe dastuurkaas waxaa laguma tilmaami karo in uu ku jiro xaalad constitutional trauma kuma jiro wuxuu ku jiraa xaalad aan dhihi karno dastuurkaasi waa dastuur healing processkiisii soo maray maantana dowladnimadeennu isaga kala wada oo sidaas ka dhigay in uu yahay dastuur dadka lagu doortay loogu talagalay inaan marna laga baqin nasiib darro laakiin maanta dowladda jirta waa laga cabsanayaa maaragtay madaxweynaha waa laga cabsanayaa askarta waa laga cabsanayaa xildhibaanada waa laga cabsanayaa wasiirada dadweynihii waa ka cabsanayaan dowlad laga cabsanayaana waxaa looga soo tegay waagii hore oo dastuurkan sababta loo sameeyey oo loo yidhi wuxuu ilaalinayaa xuquuqda aadanaha iyo kala qaybsanaanta awoodaha wax sababta loo yidhi waxay ahayd in aysa dhicinin in dowladda laga cabsado maadaama dowladda lagu ergeystay awood wasiir saalax halkan hadda wuxuu ka sheegay eray ahaa kala qayb maaragtay wuxuu yidhi wadaagga awoodahan annagu dhahnay laakiin waxaan aaminsanahay weli eragii hore in uu habboon yahay oo ah qaybsiga awoodaha maxaa yeelay nidaamka federaalku awoodihiisu waa labo waa self rule iyo share rule waay midna waa isxukunkii oo yaalay heerka labaad ee dowlad goboleedka midna waa share rule waa midkii ay soo dirsadeen ay soo dhiibteen ay ku ergeysteen dowladda dhexe oo ay wax ka wadaagayaan kaasna waa wadaagayaan kanna iyagaa le marka awooddii waa la kala qaybsaday ee awoodihii ma ahan mar kasta inay yihiin wadaag erabixintaasaa aniga ila haboon marka lagu magacaabo erayga la yidhaahdo constitutional trauma macnaheedu wuxuu yahay waa political dissatisfaction waay macnaha ku qanacsanaan la-aan siyaasadeed waay kuma qanacsani waaye dastuurkaas anigu kuma qanacsani middaas ayaa meeshaas imaanaysa haddaba waxay ila tahay cidda u aragta sidaas waxay u gogol xaaraysaa inaan aan dowladdeennu noqon constitutional waxay u gogol xaaraysaa inaan in siyaasadeennu ay ku meel marto nintooxsi iyo qardajeex maxaa yeelay waa middii aan ka soo gudubnay oo aanan maanta rabin inaan dib ugu noqonno sidaa daraaddeed dastuurkeennu wuxuu maaragtay u leeyahay mabaadidaas demokrasiga ah middaas siyaasadeed iyo middaas bulsho intaba waxay dad badani moog yihiin ujeeddada fog ee ku tallaalan dastuurkan taasoo ah inuusan jirinin cid yeelan karta awood keligeed ay go'aan uga gaari karto danaha ummadda mar kasta sida aan soo sheegnay waa la wada tashanayaa waa wada tashi qodobkiyada caddaynaya sida halkii qodob aan sheegay oo halka awood ahaa mooye inta kale wada tashi waayo sababta dadka qaar ku kalliftay in ay yidhaahdaan dastuurkeena dhibaataa ka jirta siyaasiyiin badan oo kala gedisan xitaa ay leeyihiin dastuurku waa iska hor imaanaya dastuurkaani saan waayo maalin kasta qaylaa socota hebelaa diidan hebelaa diidan ma ahee waxaa la ilowsan yahay erayga afka qalaad lagu yidhaahdo fitocracy oo ah haddaad ila tashan anna hadhowdii waa diidayaa ila tasho maadaama aan wada tashanayno oo wada tashi iyo ay tahay iyo tala wadaag ay tahay hadhowdii waxaa imaanaysa ma go'aanka aa gaarto anigu kulama ogeyn haddaa marka rabtid inaad ka baaqsato fitocracy waa inaad qodobada dastuurka ee wada tashiga ah ee dastuurka dhan oo cooperativeka uu ku saabsan yahay waa in halkaas la aado oo lagu dheganaado waxaan kaloo ma jirta runtii aan jeclaan lahaa inaan daaha ka rogo meelo dad fara badani ay si qaldan runtii ay u arkeen inay tahay si negatif ay u tabinayaan maxay tahay waxaad maqlaysaa dastuurku waa qabyo waxaad maqlaysaa dastuurku waa kumeelgaar intuba waa sax dastuurkeenna descriptiveka uu leeyahay waa dastuur qabyo ah oo kumeelgaar ah waa dastuur qabyo ah oo ergadii 825-taad markay ansixisay
وحال كجري قضبا أن ولقوا أن لقى جارين أو قضبا سياسة هذا أو هذا وزير صالح وماشان كتحي أي كجري أو أن قان لقى جارين أو لو قلت لك جلي برلمان كسجالات لو رجيه إنه ماريو إيو لواذ هيرو دولة جولات إنه أيوة قان كجارين سيدا درادت قبيض ما هن قبيض نسقان أه وقبيض أباهن إلا دمشتره ضد يهشيس كوز دستور كوبانياي sidoo kale erayga kumelgar erayga kumelgar isagana waxaan runtii aan ku macneyn lahaa amaba uu noogu macneysan yahay dastuurka kumelgarka ay oo la ansixiyay waxa uu ka dhigan yahay in ku dhaqankiisu uu yahay kumelgar iyada oo loola jeedo in hay'adaha labada heer dawladeed ay ka wada shaqeynayaan dhameystirka dastuurka si loo gaaro dawladnimo buuxda oo cid kasta na ay garanayso waxa ay leedahay iyo sida ay u kala shaqeynayso ama u la shaqeynayso cid kale kumelgaarnimadu waa xaalad ka turjumaysa dib u soo kabashada qaranka Soomaaliyeed mana ahan in hay'adaha dawladeed ee lagu dhisay dastuurka kumelgaarka ay ku shaqeeyaan dareen ah in dastuur inoo dhameystiran yahay waa arrin runtii u baahan isku baraarujinteeda annaga dastuurka hadafka ugu weyn oo loo yiri dastuurku waa kumelgaar oo ugu dambeeyay ultimatekeedu waxa weeyahay in dastuurka uusan marinin afti dadweyne mar aduusan afti dadweyne marin oo dadweynaha Soomaaliyeed aysan ansixinin suurtagal ma ahan in la yiraahdo dastuurkaas waa dastuur ebiyan maxaa yeelay cidii iska lehed awooda ugu dambeysa ayaan wari ansixin hadaba dastuurka kumelgaarnimadiisu ugu weyn waxay tahay afti mammarin dadweyne aan waxaan waqti madamaad aan hannaanka dib u eegista dastuurka iyo runtii waxaan rabay inaan mowduuc badan ka hadlo oo ay ka mid tahay dadka dastuurkan uu quseeyo dastuurkan dadka uu quseeyo waa baarlamaanka labadiisa gole waa gudiyada labada gudi waa xukuumadda oo uu horkacayo ama waji u yahay wasiirka dastuurku waa madaxda dawlad goboleedyada laakiin waa shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa waa soo gaabinaya maadaama waqtiga idlaaday kaliya waxaan rabaa in aan halkan uga mahadceliyo labada gudi ee dastuurku runtii aad iyo aad iyo aad ay u soo shaqeeyeen markastana kaalintoodii way ka soo baxayeen ilaa baarlamaankii 9aad laakiin iyagu wixii loogu talagalay oo loo igmaday way soo sameeyeen markasta waxa qabiye noqonayay qodobada u baahan dib u wada xajoodka siyaasadeed oo doodu tahay labada heer oo dawladeed in ay ka xajoodaan go'aan ay ka gaaraan hadaba dawlad goboleedyadu iyo madaxda heerka federaal dastuurkan inuu iyaga wax xiran yahay runtii waa wax aan shaki ku jirin sababtu waxay tahay markasta oo la sheego tirsiga waxa loo yaqaan contentious issues-ka marna waxa la yiraahdaa waa 7 waa 8 waa 11 waa 12 hadba sida cid kasta u daneeyayso waxay rabtaa ha noqoto iyaga la rabaa inay go'aanka ugu badan ka gaaraan waxaan rabaa halkan maadaama aan ka tirsanahay xubinahay baarlamaanka ka tirsanahay labadiisa gole mid kamida baarlamaanku wuxuu ku guul dareystay labadii mudaxilaad oo la soo dhaafaba in uu kaalintiisii rasmiga ah ka qaato dastuurka maxaa yeelay hal marna kama uu safurinin dood sidaas daraadeed waxaan rajaynayaa mudaxilaadka soo socda oo cusub in baarlamaankuna iyo labada heer dawladeed saddexduba maadaama iyagu uu ku xiran yahay inay ka gaaraan go'aanka ah dastuurka goormeela dhameystiraya iyo madasha lagu dhameystiray dastuurka oo ay ugu horeeyso baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed iyo madasha ay wadaagaan labada heer dawladeed aad iyo aad u mahadsan tihiin inta ka badan aan rabin runtii inaan wax ka yiraado laakiin waqtiga dartiis waxaan u mahadcelinayaa mar kale maadka heritage oo fursada runtii siiyay dadka Soomaaliyeed waxaan rajaynayaa inta meeshan xog iyo lagu ururiyo tala soo jeedin inay waxtar u noqon doonto mudaxilaadka dawladda cusub 2021 aad iyo aad u mahadsantiin
هذا وحن ويريا هذا الجيد انت وحك بدل كدب ويجست دستورك مدني دكتور داهر محمد أفرح وأه قدوميها قديقة دبو إيجستا إيو وحكا بدل كتستورك طلا بسم الله والحمد لله تمام ونوى السلام يا خيارك ماذا سفر إذا راح أشربت له يمسك حمالك غاية عليه علي هذا ملاحظة شرفت لي يوم مسك أعمالك غاياها لي وهي كم ديهين معهدك صاحب بدا معهدك هيريتيج وألكن نقول كل مية كنا محسن وحن شعلها هنا كبير أبو حنبليو وحن حنبليين يا صاحب بدا إذا معهدك هيريتيج waxaan ugu hambalyeynayaa talo ay asiibeen markii ay qabanqaabinayeen ama qorsheynayeen qabanqaabada madashan waxa ay asiibeen afar arrimood oo ay ku saleeyeen madashan oo ay uga duwan tahay kuwii hore kooriyay aanan qabo in ay kaga qiimo badnaan doonto ama kaga dhaxal reeb badnaan doonto waa qiimeyn aan xaq isu siinayo maadaama aan ka mid ahay dadka aada ugu dhow bacda heritage ilaa asaaskii machadka ilaa asaaskii madashan oo madalihii ka horreeyey marka hal mid laga reebo intii kale aan ka qayb galay marka waxaa afarta qodob oo aan leeyahay way uga duwan tahay waana filayaa inay kaga dhaxal reeb badnaato waxa weeye meesha ay ku qabteen martida ay ku casumeen milayga ay ku soo beegeen ama waqtiga iyo mawduuca ay u doorteen meesha ay ku qabteen oo ah Soomaaliya markii ugu horreysay halkii awal madalii ka horreeyey lagu qaban jiray dibadda dibadda iyo waddan ajnabiga kuma sheegi karo Jabuuti bay ahay oo walaalaheen aanu isku masiirnahay laakiin maadaama mawduucu yahay mid Soomaaliya ku kooban in Soomaaliya lagu qabto waxay ahayd talo ay asiibeen martida ay soo xusheenna ama ka qaybgalayaashu waxaa muuqatay inay yihiin kuwii ku habboonaa mawduuca iyo meeshaba iyo madashan milayga milay waxaan arkaa waqtiga waxaan umaleynayaa inuu yahay aray inta badan galbeedka iyo laga isticmaalo marka laakiin macalaasan ka raacayee xaraf raaca milayga ay ku beegeen oo ah xilli taariikhda Soomaaliya marayso iskuys xasaasi ah oo dad badani walaac ka qabaan iskuyskaas yacni sida looga gudbi doono marka milaygaas iyo meesha iyo mawduuca waxa waa isu wada leeyihiin oo waa isku habboon yihiin mawduuca madasha
ay u doorteen oo ah ka halka ku qoran sidee looga bixi karaa ku meel gaarnimada daba dheeraatay sanadka 2025-ka ku dhisa macna weyn sameynaya Higsi in muxuu ahaa sida loogu baahan yahay Higsi dheer in la samaysto. Waxa mawduucaas isaga ah iyo mawduuc hoosaadyada ka farcamaya oo ah kala ah dastuurka doorashooyinka iyo federaalnimada, saddexdaas oo kan ugu horeeya saddexdooda oo ah dastuurka iyo qabiyatirkiisa ayaa waxaa lagu tilmaami karaa asaaska saldhigga u ah inta kale oo dhan sida aan qabo ama ay hadda ka horba sheegeen mas-uuliyiintii ilaa shalay hadlaysay. Waxa aan jeclahay sababta awgeed ayaan u lahaa waxaan jeclahay inaan u hambalyeeyo Red Heritage ma oranayo inaan u mahad celiyo maxaa yeelay waajibkooda way guteen laa shuruc calaa waajib xigmadii carbeed inkastoo la raaciyo walaakin alwaajib idaa xasuna adaa'uhu wajaba shukru haddii si fiican loo guto wuu mudan yahay in laga mahad celiyo. Ku meel gaarnimada ama qabiyada dabada dheeraatay qabiyo maalinta ku tilmaami lahaa iyo saddexda arrimood astaanta u noqday waxaan idhi saldhig waxa uu ah dastuurka. Mushkiladda qabiyanimada qarandiska nagu daba dheeraatay wareerka ka taagan fahamka iyo ku dhaqanka federaalnimada iyo gaari waaga doorashooyin qof iyo cod ah saddexdaasba ama saddexda dhibaato saddexduba waxaa loo oran karaa waxaa sabab u ah waa qabiyanimada dastuurka. Marka qabiyanimada dhabta ahi halka ay fadhido oo hooyada iyo aabaha u ah waxa weeye waa qabiyanimada dastuurka. Sida kaliya looga bixi karaana intaas oo dhan oo isku duuban looguna guuleysan karo dhismaha dowladnimo tiirar adag ku taagan loo maarayn karo khilaafaadka dhammaan waayey waa in la helaa dastuur dhammaystiran oo heshiis lagu wada yahay, heshiis ah axdi ay ummadda oo dhan wada dhigatay, kii ka leexdana lagu qabto. Sidaa awgeed marka aynu jawaabta u doondoonayno ama u raadinayno su-aasha weyn madashan muxuu ahaa hortaala oo ah sidee looga bixi karaa ku meel gaarnimada ama qabiyanimada, inaan jawaabta muxuu ahaa ka raadinno sida looga bixi karo qabiyanimada dastuurka ayaa tahay meesha aan jawaabta ka raadin karnaa halkaa weeye. Dabcan mawduucan ah muxuu ahaa halkaa uu ku qoran yahay cinwaankiisu kan ka falcamaya oo ah geedi socodka dib u eegista dastuurka oo ah kan aniga aan maaragtay muxuu ahaa ku qornaa waa mawduuc baaxad weyn oo aad u ballaaran aadna u murugsan ma aha wax looga bagan karo hal fadhi iyo waqti aad u kooban sida uu kooban yahay yacni waqtiga anigu hadda aan haysto laakiinse nasiib wanaag waxaa ah in muxuu ahaa ilaa shalay mas-uuliyiintii hadlaysay ay si fiican u wada tahay oo awal aan go-anayay inaan sheego mas-uuliyiintaas oo ay ugu dambeeyeen labadii hadda iiga horreysay muxuu ahaa halkan oo
saaxiibkay wasiir saalax iyo senator abshir bukhari marka wax badan waa la soo daboolay wax kale oo badan dabcan khubaro kale oo sii harsan iyo mas-uuliyiin in ay maxuu ahaa dhammaystiri doonaan ayaan ku hadlaynayaa sidaa darteed waxaan jeclahay inaan isku koobo dhowr qodob oo intuba ku biya shubanaya ama aan isleeyahay gacan bay ka geysan karaan jawaab raadinta su-aasha weyn ee ah muxuu la dhammaan la'yahay dastuurku yacni su-aal waxa weeye annagoo haddaan nahay qolyaha u xil saaran oo muddada badan la soo rafanayay hawshan dib ugu sii dastuurka waa su-aal na dhibtay weeye meeshii aan maraba waxaana hortaal maxaa la dhammayn laadiin dastuurki maxaa haysta dastuurka ma idinkaa ka seexday mase meel kalaa laga haystaa markaa waxa weeye aada bay muhiim u tahay inay caddaato ciladdu meesha ay ku jirto waa maxay caqabadaha hortaagan sideese looga gudbi karaa caqabadahaas waxaa inta ka hadhay hadalkayga yacni badankiisa waxaan jeclahay inaan maaragtay muxuu ahaa su-aalahaas jawaabtooda muxuu ahaa diiradda ku saaro hase yeeshee muxuu ahaa wax yar oo ah iftiiminta halka ay salka ku hayaan xaaladda taagan oo hadda dastuurka uu ku sugan yahay iyo caqabadaha jira iyo xalka yacni waxa uu noqon karo waxa weeye waxaa wax yar in laga taabto halka ay ka soo jeedaan ayaa caawinaysa in laysla fahmo mar weyne mudayaal geedi socodka dastuur samaynta Soomaaliya waa geedi soo taxnaa ama soo jiitamayay muddo aada u dheer wuxuu kala qaybsamaa laba marxaladood oo kala ah dastuur samayn iyo dib u eegis dastuur la qoray wuxuu kala qaybsamaa wuxuu soo jiitamayay guud ahaan hawshaas ah yacni dastuur samaynta inay Soomaaliya dastuur yeelato wuxuu soo maray 70 sano iyo 7 dastuur oo ay ku jiraan 2 axdi qarameed oo loogu dhaqmayay dastuur ahaan 70-kaas sano 62 kamid ah waxa ay ahayd marxaladii dastuur samaynta oo lagu sameeyey dastuuro kala duwan oo halkan lagaga hadlay oo ka soo bilaabmayay mabaadi'dii dastuuriga ee lagu dhisay maamulkii muxuu ahaa dowladdii daakhiliga ahayd kaas ama dastuurkaas qoraal dastuureedkaasoo la sameeyey 1949-kii halkaasuu ka soo ambaqaaday waxa uu soo maray dastuurkii 60-ka oo ay ku shaqeynaysay dowladdii ugu horreysay ee Soomaaliya yeelatay waxaa ku soo xigtay dastuurkii 79-kii oo dowladdii kacaanka waxaa ku xigay kii muxuu ahaa 90-ka oo ahaa kii 4-aad 2 axdi qarameed oo midna dowladdii ku meel gaarka ahayd carta midna tii kaloo ayana ku meel gaarka ahayd embagaati lagu soo dhisay kadib waxaa loo soo gudbay oo loo yimid muxuu ahaa dastuurkii 7-aad oo ah kan hadda muxuu ahaa aan hawshiisa gacanta ku hayno doodiisuna taagan tahay oo ah kan uu xambaarsan yahay yacni buugga yar oo muxuu ahaa la soo bandhigay 2012-kii ayna ansixiyeen sidii ay sheegeen ikhtiyaartii ugu horreysay waxa lagu magacaabay ergooyinkii ahaa 8825-ta marka iyo baarlamaankii 9-aad bilowgiisii uu maaragtay loo gudbiyey oo ansixiyey kaas ayaa ah marka kan uu ka soo bilowday geedi socodka dib u eegista dastuurku markii la soo baarlamaanku muxuu ahaa aqbalay oo in lagu shaqeeyo ay bilaabatay waxa uu qorayaa dastuurka faahfaahintiisu in ay dowladdii dhisantay
ay muddo lix bilood gudahooda ku sameyso guddiyadii ka shaqayn lahaa dastuurka. Waxaan jeclahay yani muxuu ah raasaacaas taariikhda oo aan taabanayo oo si aad u kooban aan jeclahay yani inaan u dulmaro inaad idinku kala soo baxdaan jawaabta su-aashii muxuu ahaa aan lahaa wayna dhibtay oo ahayd muxuu dhammaan leeyahay dastuurku yani waa maxay waxa haysta yani dastuurka yani su-aashaas jawaabteeda inaad kala soo dhex baxdaan maaragtay yani dhacdooyinkan sida ay isugu soo xigeen halkii dastuurku go-aamin ay uu falayay maaragtay dowladda inay ku soo dhisto guddiyada dastuurka oo ugu horreeya guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka oo ah hay-adda saldhigga oo ah hawshan dib u eegista dastuurka halkii ay ahayd in lix bilood gudahood lagu dhiso waxaa la dhisay laba sano ka bacdi dastuurku markaas wuxuu qayb ka ahaa wixii lagu magacaabi jiray higsiga 2016 marka waxay ahayd in uu 2016 ku dhammaado laakiin waa ku dhammaan waayey higsigaasi wuxuu ahaa bartilmaameed 4 bartilmaameed oo uu dastuurkan dastuur dhammaynta himiladii dastuur dhammayntu ay gaari kari weyday ayuu mid ka ahaa kaas yacni waxaa bartilmaameedii ugu horreysay oo laga dhabayn kari waaye oo la gaari waaye saddex ka dambaysana oo aan soo wadana sidii oo kaley noqdeen oo loogu hungoobay inta mar walba waqti loo qabto la yidhaaha waqtigaasa lagu dhammaynaya ay suurtoobi weyday dabcan taa ugu horreysay baad ka tilmaan qaadan kartaan oo waxay qayb ka ahayd wixii lagu magacaabi jiray higsiga 2016 afar tiir oo ku taagnaa ayaa afar tiiba ayaan garanaysaa muxuu ahaa suurtagelin oo ay ka mid ahayd in la qabtay doorashooyin dadweyne oo qof iyo cod ah oo dastuur la dhammaystiray ma garanaysaa ee ku salaysan marka dastuurkaas ama geeddi socodkaas dib u eegista dastuurka waxay ahayd afartaa sano madaxweynadii dowladdaas iyo baarlamaanka sagaalaad in la bilaabo laguna dhammeeyo laguma dhammayn waayo lamaba bilaabinba waxaa laga shaqeeyey oo keliya muxuu ahaa labadii sano sanad iyo wax yar ama wax sanad ka yar ayaa laga shaqeeyey sababtay ku dhacdana waxay ahayd guddigii muxuu ahaa dastuurka ka shaqeyn lahaa oo kow muddadii uu ka shaqeyn lahaa nuskeed horta asagii baan la asaasin markii la asaasayna wixii uu ku shaqeyn lahaa muxuu ahaa aan loo suurtogelin oo ahayd xafiis uu fadhiisto yacni miis iyo kursi iyo kombyuutar iyo qalin iyo buug iyo midna aan la siin saasoo ay tahay guddigaas wuxuu ku guuleystay iyo guddigii baarlamaanka oo gadaal laga dhisay oo la socodka oo isaguna mar dambe la jaanqaaday waxa ay ku guuleysteen oo markii hore guddiga muxuu ahaa madaxa bannaan ku guuleystay inuu qabto hawlo waaweyn inuu qabto isagoo aan haysan yacni wixii hawsha fududayn lahaa oo dhan oo aanu lugeynaynay oo muxuu ahaa guryahayga ku shaqaynaynay ama marba maaratay meel kareysanayna oo jeebkayga ka bixinaynay waxa uu sameeyey muxuu ahaa wuxuu ku guuleystay inuu darso daraasado badan sameeyo uu darso dastuuradii dalku u lahaan jiray uu darso dastuurada federaalka ah in ka badan muxuu ahaa 27 waddan oo federaalka ku dhaqma waxa uu darsay muxuu ahaa xeerar dhaqameedyada maaragtay soomaalida wuxuu ka shaqeeyey inuu dib u eego oo wax badan ka bedelo wax ku daro qoraalka oo maaragtay muxuu ahaa aada u kala daadsanaa dhammaan yacni muxuu ahaa cutubyadii uu ka koobnaa dastuurka ee kumeelgaarka ah oo tiradoodu ay ahayd 15 cutubba waan dhammaynay waxaana aanu ku dhammaynay muddadii u dhexaysay September 2015 ilaa May 2016 waxaanu u gudbinay guddigii baarlamaanka labada guddi waa isla dirseen baarlamaanka sagaalaad baa loo gudbiyey laakiin baarlamaanka sagaalaad sidii horeba loo sheegay yacni ma darsin yacni mana ansixin bedelkeedii wuxuu muxuu ahaa
soo saaray qaraar uu baarlamaanka tobnaad ugu soo gudbinayay. Baarlamaankii tobnaad marka la joogo oo ah baarlamaankan hadda ay madaxweynadu kasii dhamaanayso, waxa weeye waxa la soo qabtay walow hadda ma gelayo yacni caqabadihii jiray iyo waxaas wax badan bay guddiga muxuu ahaa dib u eegista ee madaxa bannaan iyo guddiga dastuurka guddiga la socodka ee baarlamaanka oo iskaashanaya waxay qabteen waxaad u badan waxay dib ugu noqdeen oo ay muxuu ahaa dib yacni dib u eegis labaad ku sameeyeen qoraalkii dastuurka oo dhan waxa muxuu ahaa ay abaabuleen shirar badan iyo kulamo badan oo ay la yeesheen dhinacyada kala duwan oo dastuurka lagala tashanayay waxaa ka mid ahaa konton kulan ama shir oo aan la yeelanay qaybihii kala duwanaa oo la tashada lala sameynayay dadweynaha dowlad goboleedyada qaybahooda kala duwan iyo bulshada rayidka ah muxuu ahaa 79 kulan oo ay yeesheen labada guddi madaxda dowladda iyo madaxda federaalka ugu sarreysa ilaa 12 kulan oo kala duwan oo kan ugu yar oo madaxweynaha ahaa 4 kulan maaragtay muxuu ahaa aan la yeelanay muxuu ahaa waxaan ku faraxsanahay inay joogaan guddoomiyeyaashii muxuu ahaa aqalka sare iyo golaha shacabka oo og iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo intuba og yacni inta jeer aanu xafiisyadooda shaahi ka dhammaynay oo ugu tagnay cabasho iyo maaragtay muxuu ahaa barwacasho aan leenahay hawshaa nalala qabto waxay ka mid ahayd markaa dadaaladii waxaan rabaa inaan soo koobo waxaa ugu dambayntii ay soo gaartay hawshaas meesha yacni hadda ay taagan tahay sidii waxaa muxuu ahaa noo malag furay oo aan ku faraxsanahay inuu sheegay guddoomiyaha golaha shacabka mursal markaa sidii uu sheegay dastuurka hawshii guddiyadan ama hay-adahan saddexdaa heer qaran ee u xilsaaran wixii ay ka qaban kareen waa soo dhammeeyeen waxa weeye waxaa dastuurka marka loo dhigo muxuu ahaa 3 meelood ama 4 meelood yacni 2 meelood waxa weeye oo ah qodobada aan u baahnayn qodobada lagu sameynayay dib u eegis farsamo laakiin ayan ku jirin arrimo yacni xasaasi ah oo wadaxaajood siyaasadeed u baahan waa dhammaystiray 3 jeer 4 jeer aan dhammaystiray 4 qabyo qoraal oo kii afraad ugu dambeeyo hadda kii uu sheegayay guddoomiye mursal uu lahaa waana loo keenay weeye waxaa muxuu ahaa si aan ugu fududeyno baarlamaanka in uu muxuu ahaa waxyaalaha looga baahan yahay uu ka qabto hoggaanka siyaasaddana sidoo kale ay ugu fududaato labadaba waa usoo fududeynay baarlamaanka tilmaamo cadcad baan usoo qoray sida habraaca maarata loo ambaqaadayo muxuu ahaa hoggaanka siyaasadda heer federaal iyo heer muxuu ahaa dowlad goboleedna waxaan usoo diyaarinay u kala saaray qodobada kuwa u baahan inta u baahan wadaxaajood siyaasadeed iyo inta aan u baahnayn oo maaratay muxuu ahaa ah muxuu ahaa arrimo farsamo keliya marka waxay noqdeen markii hore dastuurku 3 qodob ayaa ku qoran oo ku tilmaamaya inuu wadaxaajood siyaasadeed u baahan yihiin waxa weeye muxuu ahaa waa qodobka 44 oo muxuu ahaa awood qaybsiga ah 44 oo khayraad qabsiga ah iyo 122 oo ah habka nidaamka maamulka maaliyadda intaasuu sheegayay laakiin markii aan u fiirsanay oo aan darisnay waxaa awalna baarlamaankii 9aad bishii luulyo 2015 waxa ay soo sooceen muxuu ahaa 9 qodob bay sheegeen oo ay yidhaahdeen 9 maaragtay muxuu ahaa ay yidhaahdeen 9kaasa ah kuwa wadaxaajoodka u baahan kuwa ha taabanina ee inta kale oo maaragtay muxuu ahaa farsamada ka shaqeeya laakiin markaan si fiican u darisnay waxaa noo soo baxday 14 qodob oo u baahan wadaxaajood siyaasadeed marka iyo 429 caadi ah oo muxuu ahaa
aanu ku sameynay dibe ugu farsamo kuwaas oo ah dhisurka intiisa badan ayaa ahayd kuwii aan jeclayn inuu maaragtay muxuu ahaa aanu la wadaagno dowlad goboleedyada iyo baarlamaanka oo ay maaragtay muxuu ahaa dowlad goboleedyaduna ku soo darsadaan aragtidooda baarlamaankuna uu maaragtay muxuu ahaa la wareego oo darso laakiin nasiib darro labada arrimood labadaba weli waa qabiyo marka waxa weeye howlaha qabyada ayaa markaan soo ururiyo oo maaragtay aan aad waqtiga aan u maleynaya inay waatan igu soo dhawaanaysa sahre afar arrimood ayaa u baahan qabyatir hadda yacni meesha uu qabyada ka yahay dastuurku waxa weeye waa afar arrimood oo afartuba ayaan annaga nool guddiyadii dastuurka ee ay u yaaliin muxuu ahaa hoggaanka dalka iyo dowlad goboleedyadiisa iyo baarlamaanka ay u yaaliin afartaasi waxay kala yihiin wada xaajood siyaasadeed inay ka galaan yacni hoggaanka dalka oo labada heer ah inay ka galaan wada xaajood afar iyo toban qodob inay ka galaan afar iyo tobanka qodob hadda tafaasiishooda waxaan ku faraxsanahay inay hore u sheegsheegeen mas-uuliyiintii hadleysa hadda waa la wada ogyahay kuwa ay yihiin yacni afar iyo tobanka qodob oo ay ku jiraan saddex iyo awal uu sheegay yacni dastuurka ku qoray qabyada kale oo loo baahan yahay in la daboolo waxa weeye aragtida iyo ka qaybgalka dowlad goboleedyada muxuu ahaa hoggaankooda iyo baarlamaanadooda iyo muxuu ahaa bulshadooda rayidka intaba dowlad goboleedyada marar badan baanu mid walba ugu tagnay maxay ahayd wadatashi oo aan talooyin ka soo qaadnay dastuurku intuu soo marayay qabyo qoraalkii koowaad kii labaad kii saddexaad laakiin qabyo qoraalka afraad ee ugu dambeeya oo aanu hadda dhowr bilood ka hor maaratay muxuu ahaa diyaar naga ahaa waxay noo suurto gashay oo keliya inaan geyno oo aanu tagno saddex dowlad goboleed laba dowlad goboleed waa ka cudur daarteen oo muxuu ahaa kala ah puntland iyo jubbaland oo sababaha khilaafaadkii taagnaa khilaafaadkii jiray awgood ayaa maaragtay muxuu ahaa ay hakad u gashay taasi saddexdii aan tagnay ugudhooda oo aanu la wadaagnay wax walba oo waqti iyo kharash iyo ku bixinay nama ay siin jawaab cad weli waa ka sugaynaa aragtidoodii annagaa idiin soo gudbin doonaa bay yidhaahdeen markaa sidii baan u sugaynaa marka sidaa darteed qabyadaasi waa qabyo muhiima oo guud ahaan muxuu ahaa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka in la qabyo tiro wixii ku dhiman aragtidooda ahaa tan ugu dambeysa ama qodobka afraad oo qabyada ahna waxa weeye waa baarlamaanka inuu markaas kadib marka la wada helo muxuu ahaa aragtidii ummadda inuu baarlamaanku la wareego oouu darso oo ansixiyo halkaasay taagan tahay hadda waxaan ku soo gabagabaynayaa muxuu ahaa tii aan idhi waa usoo araranaya laakiin hadda waqtiga igu gabaabsiya waa dedejinaya waxa weeye caqabadaha taagan ama soo jireenka ahaa oo sababta u ah muxuu ahaa dhammaad la-aanta dastuurka muxuu ahaa qabyatirkiisa inay intaasoo muddo intaa leeg soo jiitanto u ahaa sababta ayaan jeclahay inaad dhowr tusaale ka soo qaato halkaa intaanan tirin markaa dhowrkaas qodob waxaan xusayaa waxaa jirta arrin annaga qaran ahaan inagu ah cambaar ay tahay wixii damqanaya maarat sida aan isaga goyn lahayn maaragtay in muxuu ahaa lagu dadaalo waa maxay waxaa naloo bartay oo beesha caalamka ee la socota dastuurkeenna ay ku tilmaameen dastuurkii ugu muddada dheeraa uguna maaragtay muxuu ahaa miradhalka yaraa marka waxaa uu bisha soo socota bisha soo socda maa berito sanadka bilaabmaya ayuu 15 jirsanayaa marka lama sheegin waddan kale oo 15 sano dib u eegid dastuur ka shaqaynayay maalin dastuur waxa weeye waddanka adduunka maaratay hor boodaya oo ka koobanya Maraykanka oo ka kooban maaratay muxuu ahaa 50 dowladood iyo muxuu ahaa 328 million ka kooban dastuurkooda waxaa lagu sameeyey 42 maalmood baa lagu sameeyey dulka ugu dhaqmaan kasoo bilaabmayay 22 May ilaa 7 September 1787
inaga xataa example ka tusaale ka sii fiican baanahay dastuurada aan soo tirinayay oo aan soo maray midka lagu tilmaamo inuu ugu fiicnaa oo dad badan yidhaahdaan waxa ku filayd oo anigu xataa aan qabo kaasun in lagu duldhiso bil ama laba bilood oo kaa lagu duldhiso oo la waafajiyo muxuu ahaa federaalka iyo waxyaalahaas baa ku filay dastuurka isaga oo sidaas yacni cid waliba maarta oo amaato professional waxaa lagu dhammaystiray bil wuxuu qaatay 31 maalmood oo keliya ayaa lagu dhameeyey marka waa arrin in la dasto u baahan faraga u dhexeeya inaan dastuurkii ugu horreeyay soomaaliya oo aan weli yacni markaas dowladnimada yacni muxuu ahaa yagleelaysay iyo maanta oo muxuu ahaa ay dowlad ahayd 60 iyo wax la mid ah in ay qoladaasina ku dhammaysay muxuu ahaa hal bil annagana uu nala 15 uu nala sii marayo waxa weeye waa ceeb taagan weeye runtii oo qof walba ay tahay inuu ka damqado kow caqabada koowaad caqabadaha wax badan waa laga sheegay dabcan laakiin waxay hadda soo ururiyo dhowr tusaale ka soo qaato waxa weeye caqabada koowaad xaaladda guud ee waddanka ka taagan oo aynu garanayno yagleelshaan meeshaan marayno waxa weeye muxuu ahaa caqabad siyaasadeed waxaa lagu soo koobi karaa horta weyn bay ka soo farcamayaan oo ah yana xaaladda lagu sugan yahay iyo halka ay marayso dowlad dib u yagleelkeena iyo waxaas bay inta kale oo dhan maaragtay muxuu ahaa ka farcamaysa oo hoos imanaysa inta kale haddii la yidhahdaa la soo koobo waxaa hore u sheegay oo usoo koobay waxaan jeclahay malaha muu joogay runtii aad baan lagu riyaaqayay oo culays uga soo furtay bay ahayd muxuu ahaa gudoomiye mursal markii uu lahaa dastuurkii waa ka dhan yahay qoladii loo diray waana noo soo gudbiyeen oo waa ka haynaa intii xaggooda jirtay laakiin waxaa hortaala siyaasad caqabada hortaal waa siyaasad yacni dastuurka waxaa caqabad ku noqotay muxuu ahaa siyaasadaas oo dhinacyo badan leh oo muxuu ahaa maa noqoto ay ugu wataa khilaafaadka mar walbaba aan dhammaanayn oo heer walba leh caqabada kale oo jirtaa waxa weeye waxaa muuqata faham la'aan iyo rabitaan la'aan heer walba ah heerka shacabka xataa iyo bulsho weynta heerka dowlad goboleedyada heerka muxuu ahaa dowladda federaalka ah yacni ahamiyadda uu dastuurku leeyahay yacni fahamsanaantii ayaad in loo fahmo iyo muxuu ahaa in mudnaanta uu mudan yahay in la siiyo taasaa maaragtay muxuu ahaa iyaduna aada u liidata waxaa aada u caan ah yacni dastuur lama rabo ayaa la yidhahdaa yacni meel walbaba caqabada kale waxa weeye kale aaminbaxa jira oo bulshada dhexdeeda yacni ku jira oo ay sabab u tahay burburkii iyo waxaas caqabad weyn waxa ah ayana maxkamaddii dastuuriga ah la'aanteeda oo wax badan dastuurka waxaa ku qoran guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka wuxuu la shaqaynayaa oo wixii u sharciyeynaya maata wixii uu ka shaqeeyo maxkamaddii dastuurka maxkamaddii dastuurka in la sameeyo waxaan sugaynaa 8 ayaa la sugayaa hawl lagu qaban wax lagu samayn karay maarata maalmo kooban ma garanayo ilaa hadda yacni waxa u sababa marka caqabad kaloo jirta weeye dabcan caqabadaha muxuu ahaa iyagu iska farsamada waxa ka mid a arrimahan amniga dhaqaale la'aanta COVID-19 yacni oo curyaamiyey maaragtay wax badan oo howlihii dastuurka ka mid a yacni inahaas yacni tusaale ahaan markaa haddaan raaciyo see looga bixi karaa yacni muxuu ahaa caqabadahaas looga gudbi karaa dowladda soo socota iyo baarlamaanka soo socda waxa weeye waxaa si dhab ah loogu baahan yahay oo aan jeclahay inay ka soo baxdo madashan oo waxyaalaha aan lahaa kuwii kale uga duwan raadseebka aan sheegayay raadseebkaas oo u baahan dabagal iyo aan saaxiibadeed maaratay cabdirashiid iyo maaratay cabdikariin iyo aan ku adkayn lahaa inay habkii lagu dabageli lahaa wixii halkan ka soo baxa oo lagu dhaqangelin lahaa in laga sheego waayo kuwii hore waxba lama dhaqan wax badan oo fiican baa ka soo baxay laakiin marka in halkan yacni muxuu ahaa ay ka soo baxdo kulankeenan ama madashan in lagu adkeeyo dowladda soo socota iyo baarlamaanka soo socda in ay bedelaan mowqifkii ay kalahaa heerka sidii ay dhayalsigii maaragtay ayan mudnaanta hore siinayn arrinta dastuurka inay mudnaanta koowaad siiyaan u fahmaan inuu wax waliba isaga ku xidhan yihiin marka sidaa darteed fadhiyada ugu horreeya oo baarlamaanka 12-aad in uu maaragtay arrinta dastuurka yacni muxuu ahaa
dhinaca xilka ka saaran in uu u hawlgalo hoggaanka siyaasadda oo heer dowlad goboleed iyo heer federaalna ka wada xaajoodka qodobadaas aan sheegay inay u hawlgalaan marka sida yacni ugu horreyso ay dhisanto yacni dowladdaas soo socoto. Dabcan waxyaalaha kale intii caqabadaha aan ku sheegay oo meesha laga saaran weeye oo ay ka mid tahay yacni maqnaanta yacni in la dhiso yacni maxkamaddii dastuurka in dastuurka laga dhigo wax Soomaaliya leedahay. Wax Soomaaliya leedahay wuxuu ku noqonayaa marka maalgelin iyo maskaxgelin Soomaaliyeed lagu dhaqo oo aan iskutash oo aan cid kale oo ajnabiya lagu hadlayn ayna soo faragelin. Waxyaalahaas in lagu adkeeyo oo ay ka soo baxdo resolutioniska halkan ka soo baxaya lagu daro mar haddii qof kastoo hadlay oo naga mid ah uu qirayay dastuurku inuu tiirdhexaad u yahay waxa kaloo dhan aanu ka hadlayno maca dowladnimada iyo dowladdhiska inuu tur haddaan isku raacnay in aanu soo saarno muxuu aha baaqaas aan leenahay yacni dowladda soo socotiyo mudnaanta hore iyo wax u horreeyo ay qabanayaan qabyatirka dastuurka yacni muxuu aha ha ka dhigaan. Marka waa soo gabagabaynayaa ereyga u dambeeya oo aan ku soo gunaanadayo ama uga baxayo waxaan ka tixraacayaa oraah soo jireen noqotay ninkii Soomaaliyeed ee yidhi nuur iyo naalleeyaba waa loo joogaay nafta ha laygu celiyo. Hadda waxa weeye hadda ciidamo maqnaa cidna waa qodna waa loo dhan yahay halkan madaxan waa lagu dhan yahay madaxdii qaranka oo heer muxuu aha federaal iyo heer dowlad goboleed iyo maskaxmaalkii iyo cidi bulshadii iyo wax walba waa joogaane waa nuur iyo naalleeyihii iyo maaragtay waa dhan yihiin dastuurkaas ha la badbaadiyo. Dastuurkaas aanu ku soo tiliya tacabeellay oo biilkii caruurta iyada maaragtay muxuu ahaa intaan ka qadinno aanu ku kharash garaynaynay oo sacrificekaas afar sano waxaan leeyahay muddo ku dhow 8 sano halis buu ku jiraa ha la badbaadiyo ha la badbaadiyo waa ka dardaarankayo waa idin ku soo wareejinay mas-uuliyaddii waa mahadsantiin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego marka hore shaqada ugu culus oo qof bani aadan u qabto inay tahay markii la yiraahdo shir moderate garee ama xiriiriye ka noqo, waayo waqtiyaa lagu siinayaa, waqti baa ku haysta, waa lagugu pressure garaynaya, waa lagugu ciriirinayaa. Qofkii haddaa agtiisa soo istaagto wuxuu ku leeyahay iisug cabaar. Marka adiga dhan waxaad galaysaa qaabqowsayn wax la yiraahdo marka raalli ahaada. Waxaan rabaa inaan idiin sheego shir maxaa la dhahaa doodii doodan ku xigtay ee federaaleynta in loo dhigay sabtida, marka dood ahaantana noogu dambeysa. Marka waxaan idinka codsanayaa inaan si fiican isu dhegaysano. Hadda waxaa nagu soo biiraya senatarra nagu soo biiraya iyo mas-uuliyiin kale, fadlan marka sidaa ula socda. Waxaan rabaa inaan u yeero senator Xuseen Sheekh Maxamuud inuu nagu soo biiro oo ka tirsan guddiga la socodka iyo dib u eegista hirgelinta dastuurka federaalka. Waxaan rabaa inaan u yeero senator Cabdiraxmaan Faroole adeerkay inaan u yeero waxaan rabaa inaan u yeero ambassador musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle inuu nagu soo biiro panelka. Waxaan rabaa inaan u yeero Marwo wasiir hore Caashe Geelle inay nagu soo biirto iyadana oo gudoomiye mar oo ahayd
gabadhii ugu horeysay ee qabata gudiga madaxa banaan ee hirgelinta iyo dastuurka. Hadda waxaan noo bilaabanaya markaa doodi ayaa noo bilaabanayo, inkastoo ay nagu soo biireen senatarro iyo maaragtay khabiiro, laakiin waxaan rabaa su-aasha ugu horeysa intaana idinka idin siinin inaan ayaka khabiirada nagu soo biiray inaan su-aalo hor dhigo idinkana su-aalahaas aad war kala baxdaan kadibna markaas aan idinku idinku soo wareejin doono. Markaa su-aashayda ugu horeysa waxay tahay dastuurka kumeelgaarka, dastuurkan haddana hor yaalla ee kumeelgaarka waxaa sharciyad la siiyey 1 August 2012, waxaana siisay sharciyad in lagu sii shaqeeyo si kumeelgaar ah 825 ergo. 2012 ilaa 2016 waa haddee baarlamaankii 9-aad dib u eegis ayuu ku sameeyey dastuurka, laakiin oo hal mar ah meelna looma qaadin dib u eegistaas. 2017 ilaa 2020 oo hadda ah 3 jeer ayaa waxaa lagu sameeyey dib u eegis oo si wanaagsan uga warqabaa aniga laftirkayga oo waa la shaqeynaa. Haddaba maxaa caqabad ah ayaa hortaagan maadaama dastuurkii hore ee kan 2012 la ansixiyey, maadaama ay lagu arkay khaladaad badan dib u eegista hadda la sameeyey ee 4 jeer ah 8-dii sano lasoo dhaafay oo hadda aan ku dhex jirno gabagaba aan taagannahay, maxaa diiday in la siiyo sharciyad midkaas in la siiyo maadaama khaladaad badan laga saxay? Waxaan rabaa marka inaan ku soo dhaweeyo microphone-ka Senator Xuseen Sheekh Maxamuud oo ka tirsan xubinna ka ah baarlamaanka federaalka isla markaasna ah xubin ka tirsan guddiga la socodka baarlamaanka. Senator Xuseen, ku soo dhawow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madasha inta joogta maqaamka ay leeyihiin ayaan ku salaamaa qof walba. Salaan kadib su-aasha haddaan jawaabteeda toos u galo, ka baarlamaan ahaan guddigeena la socodka annagoo wada shaqeynaynay guddiga madax bannaan iyo guddiga iyo wasaaradda arrimaha dastuurka aan dhaho, ku dhawaad 4 sano lasoo dhaafay waxaan ku mashquulsanayn inaan dib u eegis ku sameyno, dhammaystirno, qabyatirno, baarlamaanka horgeyno dastuurka. Shaqooyin badan oo aan la qaban karin xilligii 1-aad ee baarlamaankii 9-aad ayaa la qabtay, laakiin weli laguma guuleysan in baarlamaanka inta la horgeeyo uu ansixiyo. Haddaba marka su-aasha meesha taagan ayaa ah sidee iyo maxaa hortaagan in dastuurkan uu dhammaystirmo? Aniga shaqsi ahaan hay-adaheenna markaan darisnay dhowr qodob ayaa jira ama dhowr layer loo kala qaadi karo oo hortaagan. Sidii saaxiibaday hadda mataqaanaa wasiirka arrimaha dastuurka iyo guddoomiyaha guddiga madax bannaan ay u sheegeen iyo mas-uuliyiin badanba, caqabado badan oo hortaagan ayaa jira oo ay ka mid yihiin baarlamaankii, tusaale ahaan baarlamaankii 9-aad xilligiisii dowladdii baarlamaankii 9-aad waxaa jiray dhowr caqabad oo u saamixi waayey in xilligaas wax la qabto. Waxaa ka mid ahaa heykalkii dowladnimada ama institutionnadii xilligaas jiray oo loo baahnaa in dastuurka ay dhammaystiraan, qaybo ka mid ah ayaan dhammaystirnay. Waxaa ka mid ah dowlad goboleedyadii oon dhisnayn, baarlamaankii oo kala dhinnaa, aqalkii sare oo maqnaa, iyo qodobo kale ayaa ugu muhiimsanaa loo soo dhammaystiri waayey xilligaas. Mar kale baarlamaankan 10-aad ayaana loo dhiibay oo inaan dhammaystirno lagugu dhiibay. Dhowr caqabadood oo ma aragtay hortaagan ayaa jira. Sida la sheegay guddoomiye Afraxna uu sheegay, waa markii ugu fiicnayd oo horumarro laga sameeyey dhanka dib u eegista. 3 draft ayaa la soo saaray, waxaa la sameeyey saas oo kale, la tashiyo ballaaran ayaa la sameeyey. Caqabada ugu weyn
ee hortaagan dastuurka Soomaaliya marka aan il shakhsiyadeed ku fiiriyo oo dad badan ay ka dhawaajeen ayaa ah koow in hoggaanka ugu sarreeya ee dalka rabitaan la'aantiisa kaliya kuma eedeynayo madaxweynaha hadda jooga laakiin qof kasta oo mas'uul oo Soomaaliyeed oo xilkan madaxweynaha u tartamaya uma arko dastuurka iyo dhamaystirkiisa inuu yahay muhiimadda koowaad muhiimad siin la'aan ayaa number 1 aan u arkay doorashada sida looga shaqeeyo loogama shaqeeyo dastuurka number 2 waxa inta badan dastuurka marka laga hadlayo arrin siyaasadeed ayuu noqday khilaafaadka siyaasadeed ee soo noqda ayaa mataana qayb ka ah taas oo qayb dhinacna kala galeysa oo taageysa yaa dastuurkan uu ka dhaxeeyaa oo ka heshiinaya dastuurkan ma reeruhu ka dhaxeeyaa oo ka heshiinaya ma wuxuu ka dhaxeeyaa kooxo diimeed oo ka heshiinaya ma wuxuu ka dhaxeeyaa xisbiyo oo ka heshiinaya ma wuxuu ka dhaxeeyaa maxay dowlad goboleed dowlad federaal ka dhaxeeyaa cillad weynaa ka jirta haddana dowlad goboleed dowlad federaal ka isbeddel badan ayaa ku dhaca madaxweyne ayaa hadda jooga mid kale imaan kara dowlad goboleedyadu isbeddelaan cillad badan ayaa dhankaasna ka jirta ciladaha kale ee inta badan ugu weynaa tan siyaasadda iyo khilaafaadkii oo ragaadisay dhanka qodobadii u baahnaa wada xaajoodka siyaasadda marka annaga hay-adihii dastuurka sidii dad badanba ay sheegeen saddexdeenna eedood gaar ahaan labada guddi shaqadii aan lahayn waa qabsannay shaqadii dhanka siyaasadda u baahnayd ayaa mataqaana qabyada ah cilladda ugu weyna dhankaas ay ka jirta waa maasanta senator xuseen aad uu u mahadsan yahay su-aashaan waxaan rabaa hadal jeedinta inuu ku dhex darsado waxaan rabaa inaan su-aashan aan ku soo dhaweeyo isagoo hadal jeedintiisa ku dhex darsanayo senator cabdiraxmaan faroore waxay tahay guddoomiye mursal maanta markuu hadlayay wuxuu sheegay farsamo ahaan dastuurka 80% inuu dhammaystiran yahay wasaaraduna inay diyaarisay arrimaha ka wada xaajoodka ku saabsan siyaasadda haddaba maxaa hortaagan in heshiisyo hordhac ah laga gaaro ayna iska arkaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada senator cabdiraxmaan faroole بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أنا موضوع سأل في المين مركز هو واحد موضوعي إن مركز هو إنترنتشن عكس ما ينكر أيوه سيد عيوسو عندي عيوسو بندقين هيريتاج وماشى مع ما كنا مي أو أهيد أرينتا ترانسيشن كمل جهر نمدا ومثلا هو سوق ديوني يعني حسلمت أمنيك iyo dib u eegida dastuurka iyo doorashada hal iyo qof in wax ka oran kareyno laakiin hadda dastuur kaliya hadii lagu soo koobay maamulka hadda saas noqday in maalin lagu daro mooyi ama aanu shir jiraa baan tafaasiisha ku sheegaya tan iyo saaka dhan baan la hadlayay qalindaar badan baa dhacay duruqyadii uu ku jiray meeshuu mari lahaa waxaa laga qabtay waxa ka maqan waxaasoo dhan dadka ina dhegaysanaya oo qaarna fadhiyeen hadda ma way dadku waa yaryahay buuxday inta kalena ay online inay ku dhageysanayaan ayaa kulligood oo dhan macluumaadkaas wixii hore qalad loo sheegayna ka saxan lahaayeen wixii hadda run ayay ka qaadan lahaayeen intaas waa hordhac kuma jirto intaan ka hadli lahaa waxaan u jeedinayaa qolada muxuu ahaadee abaabulaysa shirka marka ugu horreeya marka bismillaahi raxmaani raxiim mar kale hadda dadkii madaxdaha waaba ka maqmaqan yihiin meesha waxaan salaamayaa dadka inta joogta shirka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo inta ina ka dhegaysanaysa online iyo inta wixii la duubay hadhow dhegaysan doonta waxaan wax yar ku noqonayaa dastuurka waan ku ekaadee dastuurkan taariikhdii wasiirku saara ka sheekaynayay laga soo bilaabo dastuur soomaaliyeed kii 60-kii baanu dastuur u aqaana wixii ka dambeeyay wareegtooyin bay iska ahaayeen dowladdii militariga ay samaysatay anuu dastuur uma aqaan kaasna dadka soomaaliyeed baa samaysay doctor gabyo waa madax ka ahaa anugu waxaan garanayaa annagoo ardaya ragga waaweyn oo ardayda ah way ka mid bay ahaayeen guddigii samaynayay
dabadeedna expert Italian ayaa joogay kuwa waxaa la keenay dad wadamada islaamka ah oo ahaa Pakistan iyo Masar iyo baa kaga jireen sidaan maqashoonahay oo nin yar baa marka ahaa si uu u noqdo dastuur islaamiya dastuurkaasi waa koobnaa waa yabnaa wuxuu kusoo waa dhamaa waana la baran jiray anigu waa anigu waa haystaa imtixaan aan mar gelayna waa la iga qaaday baa marka baarlamaanka tashriiciga ah ee Aadan Cabdulle oo madaxa ka ahaa saxiyay intaan xurriyada la qaadan dabadeedna waxaan maqli jiray anigu hadda ma hubo laakiin qolada Soomaaliland oo yana soo socoteena rag technical ba kaga jiray baan maqli jiray ma hadda ma hubo yana hadda dambi gelin laakiin hadalkaas anigu iska rumaysnaa in dadka joog markii dadku way sirbay marka inta hadda ka soo kaco dastuurkaas dastuur wuxuu ahaa dawladda Soomaaliyeed oo civil ah loo sameeyay laba component oo fiican buu lahaa component islaamiya iyo component model democratic ah oo laga naqilay dastuurka Italiyaaniga oo systemka dawliga ah oo madaxda lagu dooranayo waa parliamentary system oo madaxweynaha ay dooranayaan baarlamaanka sidaas u ahaa rais wasaaruhu xukuumadda madax ka yahay madaxweynuhu si awood badan lahayn rais wasaaruhu uu yahay ninka dawladda wado ama awood badan hadda systemka hadda aanu anagu dastuurka aanu ku qoreen waa hybrid macnaheedu madaxweynuhu awood buu leeyahay prime minister kuna awood buu leeyahay isku jir weey dastuurkan marka hadda waxa weeye dadka Soomaalida oo ama maamulada jira ama dadkii ka hawlgalay in dastuur sameysmo awooda ugu weyn waxa galiyay oo inay wax jiraan maamulka Puntland wuxuuna ku dhashay dawladdii Imbagaati markii la sameeyay oo nidaamka federaalka charterkii lagu qoray Cabdulle Yuusu loo dhiibay ayaa baarlamaanka markaas jiray iyo madaxweynuhu waxay go'aamiyeen in la sameeyo international community wax ka riixayeen in muddada Soomaalida dawladdeedu ahay transition ku meel gaar ahayd dawlad awooddeedu ayan adduunka ka gaarsiisnayn aan wax badan lagu aamini karin United Nations ishinka aan weli si buuxda ula soo noqon madaxnimadeedii in markaas laga saaro transitionka ayay ku beegantay markaas baa 2006 guddiga aad maqasheen oo IFCC la oran jiray oo guddiga ku meel gaarka ee deegaanka muxuu ahaa dastuurka ku meel gaarka baa loo xilsaaray foomkan qabiiliga ah oo 4.5 ka baa lagu saaray dabadeedna markii shalay ka sheekeynayay guddoomiyaha aqalka sare la sameeyay baarlamaanka la infiliit gareeyana inta in leeg baa lagu daray culays ay qaadi karin muddo lix sano ay wadeen 2006 ilaa 2016 ilaa 2019 waa la dadajinaya barashar baa lagu hayay laakiin iyagu way iska gaabinayeen way iska socon mar baan kula kulmay Djibouti federation ka systemka inayan ka tagin baan kala ballamay dad badan baa degdegaystay oo malaynaya mar aan la hadlayay oo waxaan rabnay inuu draftka horeba ku soo baxo nidaamka federaalka ah oo si cadaalad ah ugu qeexan nidaamka dastuurka federaalka marka waay dadka dastuurka federaalka qaarkood ugu dhagan yihiin qaarna ayaan ugu dhaganayn waa su'aal meesha ku jirta mid markii laga soo kaco aqoon yari dadka ay u qabaan dastuurba iyo dastuur federaalaba iyo mid nationalaba ayaa koo 20 sano amar ciidan ah oo wareegta lagu maamulayo dalka iyo intaas oo burbura dadkii dhashay ama koray maba maqalba dastuur wuxuu yahay ma jiraan ummada Soomaaliyeed reer baadiyaha ma garan kari lahaa markay reer baadiyuhu xeer bay lahaan jireen ugu kala baxaan hadii loo sheego waxay oran lahaa waa xeerka aad lahaan jireen intaan dawlado iyo system baynii keenin waad u kala bixi jireen iyo shariicada islaamka ayaa anagu waxaan ku garaadsanay anagoo yaryar in la yiraahdo maxaa lagu kala baxayaa oo dadka xeer u ahaa xeer dadku go'aansaday oo xisba la oran jiray iyo shariicada islaamka oo dastuurka ugu sarreeya ahaa oo markaas dad diinta yaqaana loo geyn jiray maslaxadda ayagu markaa wixii meesha ku jiray ay ka garnaqi jireen ama mid ahaato dhiig ama mid ahaato wada noolaansho ama mid maartay mucaamilo adduunka ah oo xagga maartay sida wax loo ganacsado iyo si walba ay ku taalo shariicadu haddii dawladda Italiyaaniga ahay markii ciiradii ay timid systemka dawliga ah United Nations-ka iyo systemka reer galbeedka aan ku bilownay oo aanu taabar u barannay dadka ayay ku koray anagu taas aan xiisaynay shariicadda islaamka la waafajiyo oo wixii ka hor yimaada awsan shariicadda islaamka awsan waxba yeelayn laakiin uu yahay ku dhaqan shariicadda islaamka ay ka sii sarreyso marjaca guud ay tahay halkan marka inta ay raahdo waxa weeye markii sanadkii 2019
dowladii Sheikh Sharif markuu joogay ayaa bahalkan dardargeliyay budlaan ay dhismay budlaan kaliyana ay dhismay ayaa la dardargeliyay waxaana lagu dardargeliyay baarlamaankii tirada badnaa oo Sheikh Sharif oo 500 ahaa ayaa iskhilaafay oo isagu ahaa legitimate loo noqon lahaa oo markii dowladda iyo wixii loo basho technician ka ah loo noqon lahaa waa khilaafay waa kala jabay qoladii markaas United Nations ka socotay ninkii mahiga joogay markaa iyo waxa markaas wixii UN ka socday iyo dowladii markaa macaawinada bixinayay waxa la yiri dowladan meel gaarka laga saaro si ay isu bixiso nidaamkeeda dawliga u sameysato hal la dadajiyo in nidaamka la sameeyo haddii baarlamaanka uu shaqeynayo maxaa la sameeyaa fikriga mahiga keenay wuxuu yiri qaybta speaker ku raacay Sheikh Sharif Sharif Xasan buu hal la qaato in baarlamaanka madliso maamulada kale oo jirana wixii ka jirana hal la qaato in xubin ka yihiin markaas waxa la sameeyay markii arintaas ay dhacday Kampala iyadoo la jooga markii hore consultation baa la sii high level consultation baa Nairobi loo qabtay waana loo wada yeeray khilaafkii waa sii batay qoladii khilaafsanayd maba imaam qaybta baarlamaanka timi qaybta baarlamaanka markii international ku qaateen Kampala la tagay Kampala markii la tagay baa waxyaalo kale ay yimid aan rabo inaan sheegsheego oo kursiimo iyo Museveni iyo ciidamada la baxaya iyo shaqo maslaxadda waxaa la mooday in la yiraahdo Sheikh Sharif waqtiga ka dhamaanaya hawshan ha dhameeyay ku meel gaarka darasishiga ha ka saaray dadka hal la kordhiyo waqtigiisa ayaa la yiri dabadeedna waa lagu heshiiyey waxaa la sameeyey Kampala Accord oo lagu sameeyey road map in la sameeyo waxaa laga bixin maayo Soomaalida maal maqaar baa isqabsanayaa maqaar baa meel dilaaciyeen road map hal la siiyo waxaan yahay maalintaas waxaa dhameeyey maalinta waxaa dhameeyey maalinta waxaa dhameeyey waxaan ah signatureski saddex dowladda ahaa oo baarlamaanka oo Sheikh Sharif laga soo qaatay war speaker-ka ahaa rais baarlamaan rais wasaaraha madaxweynaha iyo rais wasaaraha iyo saddex dibadda aan ka ahayno budlaan dowlad ahayd galmudug oo maamul yara marka magacaaban leh laakiin aan shaqo badan hayn laakiin nominal annana aan jeclayn in ku jidho oo taageernay iyo sunna wa jamaa oo active ah wiilow gobolada dhex active ka saddex iyo saddexaas lixdaas waxay ahaayeen road map-ki signatureski kuwaas marka dadajiyay road map-ka waxaa lagu saxeexay xamar waxaa lagu saxeexay September 2012 Xasan Sheekh Saakashay halka Sheekh Saakashay keenay dabadeedna waxaa loo gudbay process-ki nimankii baasha hayay waxaa la yiri diyaar garay soo gudbiyay waxaa loo gudbay marka maxaa kale oo dhiman baa la yiri marka nidaam heshiiska siyaasiga ah la sheegayo noociisa kala la galay waxaa la sameeyay garowe shirirkii lagu qabtay garoweyn garowtu ayaa 4.5 ka la diidanaa 4.5 ka waa wuxuu noqday deadlock shirkii halka lagu qabtay oo road map-kii lagaga bixi lahaa transitionka caqabad ku noqday deal baa la galay waxaan ogolaanay in road map-kaas in 4.5 ka marbaaga soo socda lagu doorto waa kanada loo bixiyay kan 9aad laakiin uusan ka dhameyn mid dambe uusan jirin aqalka sareena lagu daro muxuu ahaa dastuurka lagu daro oo kaas ay nimanku soo sameeyeen aqal sare iyagu kuma soo darin laakiin heshiiskaas garoowe 2 oo halkan lagu saxay February 2012 ayaa laga daray dabadeedna waxaa la gaaray gaalkacyo agreement oo laga hadlayay doorashada soo socota waa la dejinayay dadkii dooran lahaa oo dastuurka soo socda ansixin lahaa oo ahaa afti kooban aad maqashay 825 ka qof markaas waxaa la yiri marka nimankii waxay keeneen marka inta road map ka socota midba qolo technical ah ha soo saaro waxaa loo baxshay technical revising committee wixii ay soo qoreen iyo wixii la soo maro heshiisada ka soo baxay oo la isku daray dastuur ha noqdeen intaas la isku daray waxaa la isku tagay African Union baa la isku daray experts international waa joogeen afartayda qolona qolada tabarteed waxay keeneen lawyer iyo wixii aqoonyahanno iyo fiilka yaqaana baa la keenay meesha baa lagu fadhiyay inna waxay ahaayeen deed looga jabinayeen oo waa intii saxiixayaasha ahaa international community waana dul fadhiday safiiro lawyer ah iyo mahiga oo ka socda United Nations-ka waana dul fadhiyeen nasiib wanaag qoladii farsamayaqaanka la saaray maba keeninba waxay isu khilaafeenba daraafka ugu horreeyey bay ku heshiiyeen oo ay ku dareen proceskii la soo maray iyo shirarkii garoowan garoowatu iyo gaalkacyo agreement waxaa
مركز سوا حلي سوته نيروبي إنترناشيونال كوميتي مركز اللويري دراف كيبا ولدي دراف أول ودير فايسين كوميتي كا واحد لوب عشية تكنيكال فاسيليتين كوميتي إسلا يجيب على المقر على قبل وواحد واحد من سمعية ده عادي شغل دي إيوه بروسيسكي إن مين تايم وينا برلمان كي وكيل وين برلمان أي قبتين أقوال ماشي تعالى نظن رجعها مين لقى مرة اللوائي واحد لو يردي يرجع ولا يسوي مي waxaa lagu taliyay har hal sameeyay resolution oo hal hal disavow garay barnaamijka hal sameeyay ee road map sidii jelsiya waxa la yiri madaxweynaha barnaamijka bay madleen madaxweynaha wakiisha inuu barnaamijka shool yarayo oo kala diro protocol baa lagu soo saaray waa la kala diray shan protocol baa la saxay protocol waa ka protocol waa ki revising committee dib ugu noqday dastuurka protocol kale iyaga ayaa magac loo bedelay waxa loo baxay facilitating committee waa kuwa daabacaad iyo waxa geersaday dabeena waxa la yiri u bandhiga shirweynaha soo socda 825 shanta protocol baa la soo saaray ku saabsan shirweynaha muxuu ahaa 825 shanta oo madaxweynuhu saxiixay wakaaladna la siiyay iyo protocol degreta oo lala arkay oo lala aqbalay oo madaxweynuhu saxiixay oo markaas lagu dhisay gudiga la yiraahdo technical committee oo farsamada ah oo iyagu 820 kaas qof oo meesha iimaanaya in a genuine representation ku yimid dadkii ay ka yimaadeen iyo baarlamaanka iimaanayaba waxa weeye waxay noqon karaan maanta halka hadii looga faa'iideysto waan hayaa protocolka dadkaas qualification lagu xiray iyo say u shaqeeyeen iyo procedure-ka ay raaceen kan maanta la isku hayo wuxuu noqon karaa substitute kaas lagu bedeli kara waa la oran karaa inta go'aan laga gaaro siyaasadeed kan nooc ah la qaatay dadkii ahaayeen nin dawladu shaqeeya inuu ku jiray u maleeyin maayo dad la xulay oo meel ka kala yimi oo dad iska fiican oo wada aqoonyahan oo ay xal lahayn oo criteria lagu doortay oo magacyo lagu baxshay halkaan ku hayaan waxaan rabaa inaan akhriyo laakiin haddii gabadha muxuu ahay odayaashii qaar ka xishootay anigana hadda salka noo tagtay marka waxa weeye horta halkaas bay baashi ku dhamaatay halkaas dawladda lagu doortay waxaa dhacay markii nasiib xumo dhacay markii August la baaskareeyay barnaamij la baaskareeyay odayaashii loo akhriyay taa halkaan ka boodin qoladii markii hore laga soo qaaday oo gudiga ku meel gaarka ahaayo daraafka hore laga soo qaaday oo waxaan daba lagu kordhiyay waxaa la yiri qoladii aan facilitatorka ah oo idinku wax sahlaayo waxaan kale revise-ka lagu sameeyay waday idinku iyaga u dhiiba iyagu dadweynaha u sheegayna sida loo sameeyo oo civic education ha ugu sameeyeen waa la sameeyay procedure su'aal maray gudiga wax madax looga dhigay markaa ninkii ahaa wasiirka dastuurka oo ahaa ninkii la oran jiray allah u naxariistee la oran jiray ee xoosh buu ahaa waa la baasgareeyey haddii la baasgareeyey oo la gudbiyey nasiib darro waxaa dhacday geedii cunka ah hadda uu haysto afrax uu taagma midkaa haysta u taag taagis kii yaraa aaw gudoomiyaaba haya geedkaanu boqol qaalad ku jiro oo kii saxiixnaay oo ay saxeen road maps ma jirka lagu bedelay ba aqalkii sana laga saaray baarlamaankii systemkiisina 130 article baa inna la taabtay inna wala qalday inna si loo qoray oo waxaa laga saaray hadda mursal markuu intaa leeyahay golaha shacab golaha shacab waxaan meesha golaha shacab kaliya ku qoran aqalkii sana kuma qoran lamaba soo taagin meesha aqalkii sana waa ka baqayaan aqalkii sana ka baqayaan aqalkii sana suu ka dhugan maqan yahay oo republican la geeyay anuu 10 jeer baan ka hadlay cid naga hoos qaadaan la waayay wiiris uga maqan yahay aqalka sare u maqan yahay hada waa ka rais barnaamijka aqalka sare gudoomiye aqalka sare waa ka halkaas uu joogaa waxa la gudbiyay maanta xalay ragii halkaa ka hadlay aad maqdhayseen waxa la gudbiyay miisaanadii baa la gudbiyay madaxweynaha waa saxiix aqalka sare ma jiro waay miisaanadu aqalka sare inuu kontrool ma wuxuu jiraa aqalka sare wuxuu u jiraa oo dastuurka ugu qoran yahay ma daynaya waa si wadayaa aqalka sare wuxuu u joogaa meesha waa isbaaradii ugu dambeysay oo cadowga lagu joojinayay wixii soo qaldamay functionkiisii oo dhan baa la laalay waxaa isku xirmay maamulkii executive-ka ahaa iyo golihii shacabka amhasaye xasan sheekh hadduu aqalka sare hirgeliyay waqtigu isagu joogay laakiin fulintu kuma u beegmin meeshi buu ka baxay sidii loogu dhammaystiri lahaa waana ku mahadsan yahay inuu hirgeliyey maamuladii intii dhimanaa jubbaland oo socota buu yimi waxyaala kasta ka kala gaareen laakiin dhammaystirkeedu waa u joogay
دبنا الناس هذي إحنا كلو كدرى شن تام معمول باجري أكل هذه المناظر لكن أقل كسر واهير قال هل كان مركب وحي يلا أو شيء كذا هون تام وحوي دستور ككمير قال كبح مايو ولقينا شقين مايو هذان دور أخر موضعين لهين دور كأخر موضع بيني شيء مدعوه رئيسة وإن له مدح هلكسة أو ودنيا أو لا أباد من واحد لا يقعد شرعه هو جالسني واحد كله هو جالسني سيد أنا هو كأرك جري دولة السيف الكايوان كراسني هذا عبد الله عثماني عبد الرزاق أي هان جري اللي مارتي عبد الرشيد الله ونحرسته كل واحد وضعه ليش إنك ودنا ما يعرض عيد أرسله باقاسي وحنا ما عمله لكن رجاسو لا أباد من بيهاين يمحمد براعي قال كل قدرنا سيد ودو كسود دستور قبيح كودي كان كله واحد ويه هدا أنت له وما دحوينها أوسان أقون وح واجب له قليا أوددكوا أوسان أقون وح حق قليا يو وح حق له قليا يو حق سقليا يو وح حق قليا ما دحوينها حق أوين ولا شيء وح وين ما دحوينها جمهورية فدرال كم ما قعصوا حق قليا وح ما قعص ما قعص ما الله يستنكرين وح قليا هاي أوكرين ويا أستانت من ما دقرك ساسوك جوجا على مدبوية على كيبو مال ورقم وحو يهي إلاليها هرمريها مباديدة أساسية الدستورك ما لك أو فيرسو مالك مفولية مدحوينة مانت الجوغة هدين ننكي الدستورك اللوردي بأولي هاي عقبها النهور تاغر مانت أو كبدا يراضي ومانت نكاهد لها يوبغول أنو هالحبا يقفل لدينو يراضي وانا لسكاية هور تاغو خرج نوان اللوردي دي وحنان لمصر انتا كده أكو فيلي كما دار مالك ورغوغ ورغوغ كتكت وعيد الناش عبك مصعودان سو ما انقرن من حوينها وهو حلكي سأجدنا يا سوى فخسن دستورك هي شرعية شرعية كلا الدلك جمهورية فدرالية الصومالية قلب كاسونا واسداس كاسو سنا ساسو عسكية أنت اللي جرب واسد أنت واحد اللي جبر ربو قلها وزارة اللي جرب أنت كلا أقل كم برمان جهو سنة إنه سن هوس إيمان سيدي كراني مدعتوية كشقية أو شغال الله درا إنه سن هوس إيمان أو يهاي أغلى صوت دور برلمانك رجع كتيرة أو وزارة هذا الدولة دقلينا أي المرنة وزارة ده أي كسر عضيد مركز دمنا هلك أي إيمان هذا هل نك مجوج هذا إيمان تذكر الله لنا وياك مركز هل نيجي نبغى إنه هلا كنا من أقل كس جوجي قلا شعب كجوج من أبو وزير رئيس وزارة كعيان كها وحي سبعين يوم نوادتك حمر كي وما إيمان إنه يشجع حق فارسان وحوي ما ده إنه سبعين بوي ما ده فاكتس كفون تاعنا وياك أنا أكو يجي هذا رأي أنا قدي جسني أنا راس كسبعين يوم كما أننا محوهي سيدان شيئاً وصحة لقي سنية حقيقة هم تعواكا وحا سوهري أفرح حبال بلاش بقضائي شمت سنوكا خسار دستور كان وحا فروه دبو يقستيسا قضبك بقول إيا صدون إيا أفر بقول إيا صدون إيا أفر باوه براق رافك اللبهاد وقيحية guddiga independentiga oo debeegida iyo hirgelinta dastuurka oo soo aasaasay in dastuurka wixii laga bedelay wixii kale iyo khubaro kale darba gashay laga yagaa la raal laftooda inuu khubaray 4.5 kubadana waa khubaro ma dhalo wuxuu jecel nin jecelays baa lagu geeyaa dastuurku ma sameyn karo kaas khubaro la rabaa in meesha laga geeyo dayo qalada cidaan khubarahayn cid kale ha wakiilato oo 4.5 ka u gala ilaa waxa meesha lagu geeyay laakiin dastuurka nidaam federaal lagu geeyay state baa lagu geeyay state ka marka iyagu haday rabaan ha ka dhigeen ama 5 ha ka dhigeen ama mid 4 ha ka dhigeen ama mid 3 ha ka dhigeen iyaga u taala taamarkii la sameeyo oo shanta dawladda ka socoysa iyo shantaas dawladda golaha wasaaraha soo baaskeli ay isla fal galaan oo miisaanka dastuurka awooda ay qaybiyaan oo qeexaan markaas waxa la horgeynayaa gudiga baarlamaanka kuwa ka yimid dawlad goboleed dawladaha federaalka xubinta ka iyo dawladda dhexe labadeeda baarlamaanka ka yimid markaas la horgeynaya ay la eegayaan wixii markaa ayaga laftigooda ay shuruucda ka warhayaan khilaafsan markaa ka bacdi ay ka gadayaan markaa isla waafaqaan baarlamaanada ay ka gadayaan baarlamaanada baas gareynaya waa la gudbinaya markii la gudbiyo oo la isku raaco sawoo ku meel gaarkiisa ah wili ku meel gaar buu ahaanaya ilaa la waafajiyo dastuurada dawladaha xubnaha ka ah dawladda federaalka oo markuu soo baxo sharciyada qeexaya kabudna waa ku qoran yahay meesha loo dhaafayo markii kaasu yimaado sidii la oran lahaa kuwa kalena waa saasoo kale noqonaya markaa ka bacdi soomaaliland baa imaanaysa ma laga quustaga ma la iska sii daynaya mise waxbay ku leedahay
هذه اللي قوستي على رفرندوم بالله قاضية يقرا يقرأ يقرأ إلى شدين هذه سي على قوسن كميل جار كسيهارية ده كده هاي ودعية دستور هدو كميل جار بقرصنا يه مدعية وحوي وحوي سجية بروسس بقص على مرحلة بمرية هبراعي بمرية لما يستركا وحوي يه أفتي أفسر الله بقالي كنا دلول كنسبة عدبتي كريم سو حقيقة سأسرر ما مركا ساسو أفتي كوهان يا كميل جار سو الله مش غيني ساسو مش غيني مركا سداس ويا هرت سو مش غيني دستور كل شيء واقع وحوي يه دستور كان دبا وحي ليه دستور كان وجد بلايا سنة دستور كان وحوي ودوكمنت كلية ودبه شيء سنتا مشان تبا واحد ترسلي دجال الله نعيد دولتي هو اللي قترسنا يا دجال الله سكيار نعيد نكبا كلا جوري هنديا لك نعيد نكبا للدليل ولا يوم نبى نعدي ما ملا تفدرال كبا دبه شيء سير لك لودور الدستور كاسار أو دوكمنت كاسار الوضعية سيدا سوى تقول سيدي هدي أيضا قراءة روحي هيريتاج أي رجلين أنا مكروف هاي سيا بنان كتير ميديا تيسوب على جلد بطو أنا هرجع سنتي أكون لما يشتري وأنا إني صار ميديا يسوس يا جا وإني لما يشتري أنا أنت يعني كده هاي خلاص هذا بقول كيو بقول يقرأ اللي هو أنا آت أقحن إنن كارد حكل بقول كيو بقول حن ربا إنن dad inaan wadaagno oo laba qof oo panelka ka dhiman oo iyagana waxba aan sheegin wali kadibna waxaan rabaa inaan dhowr qof aan ka siiyo idinkoo raali waan u jeedaa waa la wada daalan yahay laakiin hal dul qaato adoo ma tsantiin su'aashan waxaan rabaa inaan weydiyo ambassadorka ambassador Daahir Mahmud Geelle waxa laga dhawaajiyay maanta halaga dhawaajiyay maanta dastuurka inuu yahay mashruuc kalmadaas aniga waa itaabtay maanta mashruuc waxaan ognahay dastuurka in ay ka shaqeeyaan ama gacanta ay kula jiraan hay'ada dastuuriga iyo kuwa international ah ama shakhsiyaad waxa ka shaqeeya dastuurka sida aan ognahay wasaaradda dastuurka nooga shaqeysa gudiga la socodka ee baarlamaanka ka shaqeeya gudiga madaxa banaann baa ka shaqeeya waxa kale oo ka shaqeeya hay'ad caalami ah waxa lacag ku bixiyay hay'ad caalami ah waxaan rabnaa marka arintaas ambassador adigoo eegaya sidee arintaas looga bixi karaa oo dastuurkan loo dhigi karaa war mashruuc ma aha dastuurkaani Soomaaliye maka ma isaga nimaadna sidee loo dhigi karaa waxaan rabaa inaan siiyo ambassador Daahir Mahmud Geelle bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil aalamiin wa sallaa ala sayidina muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'iin annaga gruubkeena waxa u maleysaa in waqti qaybti uu weyd ka ahaa inoo soo aaday barnaamij waxa uu ku fiicayaa subaxda hore in oo kelimada ay ku saado dadku ay naga daaleen waxaan jeclaa hadana su'aalaha kale dadku ay qabaan inaan ka jawaabno isna ugu dhex noqon laakiin horta bariyahan dambe waxa soo korortay dawladan isla markay timid wixii international ay ku lug yeeshaan waa la dhifsada dawladdu xoogeedan waxa uu ku tirsan internationalka miisaaniyada iyo waxyaabaha ay u baahan tahay iyo jirka qubarada ay shirayaan iyo daabacaada iyo dadka u tagindiisa iyo la soo tashigiisa iyo shirka meelaha loogu tagaa waxyaabaha soo cidil dawladda Soomaaliya dhaqaaleheedu ma saamaxayo marka waxaan fiicnaa lahayd waxa nagu soo kordhay oo ah dhibsiga in amba khubaro amba maalgelin amba taakulayn aan dibadda ka helayno inaan iska dayno waa habboon tahay inaan ka kaaftoonno waa habboon tahay miisaaniyadeena iyo wax kasoo u baahanahay inaan anagu maalgelino laakiin haddana xaqiiqada jirta waxay tahay inaan u baahanahay kaalmo dibadda ah marka taas in mashruuc lagu tilmaamo aniga lama haboon laakiin waxa ila haboon dad Soomaaliyeed oo barnaamij halbowlaha ka shaqeysanayo oo taakulayn helaya taakulaynta ay ku shaqeysan taas waa qodob qodobka labaad waxa uu yahay dastuurka sidii sabab shaqo khubara kaliya ma ahan
وأوح للربا دتكو إنه يكون شيئاً أو عاد لغة تشهد أو قرال ليد إيكا تشهد أو دتك حتى أودا سياسي لإسلام الإيغان مال دك إنت اللوح ولدتكو يكوسو قرقران يكو كيران معهم وأوح دتكو يكوسو على هايين وحي بلشدو كو نقبل هيد قرني قرنيال هشيس يكو أهال هايين ديبو هشيسين تلف نبر واه دان دستور كالوغر ان ديبو هشيسين تمعنا ما يالتو وحاسو عدل وحاكمهم dowladda markay wax daadihiinays in ay ka muuqato weheelanaan dastuurka intaan dhameystirnayna dhiman inay ku dhaqanta dastuurka qaybaha dhameystir waxa kamid xuquuqa waxa kamid xurriyadka waxa kamid qaabka qaranka uu yaal qaybahaas ayaa waxa la rabaa dowladda markaas joogto intaanay dhameystir ka hadlin horta inay ku dhaqmayso hoggaanka dowladdu inuu weheelan yahay in ma aragtay dastuurku marna waa wa macnaha marra waa fariin oo dadka saas iyo saas waajib lagu saarayo marra waa xeyndaab marka waxay la tahay qaybihii hore lagu fashilay nidaamka siyaasiga ee dalka ka jira ayaa waxa la rabaa qaybaha la isku waafaqsan yahay inuu meel mariyo laakiin dawladuhu haday ku caan baxaan ama dawladdu ay ku caan baxdo in qodobka soo dastuuriyo kor imaada ay ka talaabto dhameystirku macnaha ma sameynayo weheelanaanta ku dhaqanka ka dambeynta u hoggaansanaanta meelmarinta ayaa ka muhiimsan waxyaabo badan oon annagu isku mashquulin marka waxaa haboon inaan ka hadalno had iyo jeeraale horta inta noo qorma ku dhaqanaa haa markay tahay qaybaha ka dhameystirkiisu waa saamnaanaysa inta aan kuu qorna inta kuu qor markaadan ku dhaqmin qaybaha kale idil haddii la dhameystiran macno ma samaynayso muddadi yareedan isoo joognay waxaa noo muuqatay inaan lagu dhaqmin qaybihii muwaadinka xuquuqdoolaha uusan helin xurriyaadka walaa aanu helin haddii intaas la helan inaha kale waa loo gudbi karaa anuga dadku inay daalan yihiin su-aalahay qabaana ay qiimo badan yihiin su-aalahoodaan ka jawaabi doonaa waa mahadsantiin ambassador daahir aad u mahadsan tahay waxaan rabaa su-aashaan hadda waa su-aashii ugu dambeysay waxaana rabaa inaan siiyo walaashay caasho geele caasho marbaad waxaad ka soo noqotay guddiga dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka guddoomiye waxaad ogtahay caqabadaha sida gaarka ah u taabanayaan guddiga iyo waxyaabaha ay ka gudbi kari la'yihiin marka waxaan jeclaan lahaa inaad arag si xal loo helo marka maxaad si gaara u tilmaami lahayd intaa waxaa ii wehelisa marka oo aan rabaa inaan ku weydiiyo caashoy si gaara garaadka soomaaliyeed anugu ma kala saarahay rag iyo dumar garaadka soomaaliyeed wuxuu gaari kari la'yahay in isku si isku xuquuq loo arko gabadha iyo wiilka qodob markaa fiiriso shar markaad aado dastuurka dastuurka cutubka ugu ballaaran waa cutubka labaad wuxuuna aada uga hadlayaa wax la yidhaahdo xuquuqda aadanaha ama xuquuqda qofka uu leeyahay caasha markaa meeshaas maraayo waxaan rabaa inaan ogaado ragga iyo dumarkaba waxaa ka dhexeeya wax la yidhahda 4.5 equal baa loo yahay ayaa la yidhaahdaa waxbaana lagu kala goostaa laakiin 30%ka ama 30% waxay gaar u tahay gabdhaha ma haboon tahay inta garaadkeenna uu ka gaarayo ma aragtay ilaa xad aan u aqoonsanayna gabadha iyo wiilka inay u siman yihiin ya ma haboon tahay in laga dhiga constitutional 30%ka بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحن مركب وغرة بقينا عن شيئين عن آد وفر حسنا إن أوقف في وجود بيء هاي صابتنا وحوية أما إنا مهر مري هذين أما إنا قدم بيو محيي لي أصحاب تترد بدن وخيارته وسنة تردها وزير هذا أرمها إيكه هذا لين وحي هذا أرمها حرير سنة هذا الصعدة أنا وانا وحن ka hadlaya lix sano ka hor marka ugu horeysa soomaalida waxay ku mahmahdaa ili waxaysan arkin uga uur adag sharci darro dhibaatada uu leeyahay waxaa ogaan kara intii joogtay iyo inta dhegta ka maqashay ama inta fiirsatay oo ahaa muxuu ahaaye dadkii indhahooda ku arkay markii sharcigii burburay markii institutionada dawladda burbureen markii dadkii soomaalida hanta beeleen
dadkii indhahooda ku arkay in qof inta 10 qof dilo oo hanti dhaco meel dhawaaqaagu gaaro uu muxuu ahaa tago aad waxna ka qaban karinin. Taas waxay keentay marka in muxuu ahaa dadka dareemaan sharciga inuu wax wanaagsan yahay. 1993 baa waxaa la yiri idoon dawladna jirin maamul goboleedna jirin baa waxaa la yiri ha la sameeyo dastuur ha la sameeyo. Hotel laf weyn baa lagu sameyn jiray, khubaro iyo dad badan baa la isku keenay. Waagaasaa la bilaabay 2014 baa haddana Eldoret lagu sameeyey. Haddana 5 sannadood ama 6 sannadood wuxuu yaalay Djibouti oo waxaa mas-uul ka ahaa muxuu ahaa international community baa inta badan mas-uul ka ahaa. Nuqulka asalka ah oo la rabay inuu Soomaaliga noqdo English buu ku qornaa. Markaas ka bacdi Ingiriiska loo beddelay Soomaali, waana ta keentay in khilaafkii badnaa oo aad maqli jirteenba uu keenay. Anu waxaan rabaa marka inaan wax yar iraahdo. Mid aan rabaa inaan iraahdo waxa weeye 2013 waxaa la sameeyey commissionkii ugu horeeyey oo la yiraahdo muxuu ahaa commissionka dib u eegista dastuurka oo aan gudoomiye u ahaa. Xilligaas 2013 way ka fiicnayd maanta. Waxaa jiray fursado badan. Isla markiiba waxaan dareenay in aanu niraahno maadaama 6 sano uu naga jiray Djibouti ownership Soomaali owner document ha noqdo. Madaxweyne Xasan Sheikh baa waagaas joogay. Waxaanu niray lacag kama rabna ajnabi, waxaan rabnaa inaad adigu lacagta na siisid transportka. Annaguna awood baan waxa u leenahay inaanu niraahno Jubaland baan tagaynaa, Galmudug oo markaasaan jirin dhuusamareeb iyo cadaado iyo jireen baan tagaynaa, waxaan tagaynaa jaamacadaha xamar ku yaalla meel kastaan tagaynaa. Awood baan u leenahay inaan dadkayaga shirino, inaan dadkayaga aan ka dhaadhicino dastuurka. Sidoo kale qodobka ugu daran oo hadda senatarada iyo wasiirka ay ka sheekeeyeen waa chapter 15 oo ah midka u baahan in laga hadlo muxuu ahaa awood qaybsiga iyo khayraad qaybsiga. Keliya ayaa wax adag jiray, asagana madaxweyneyaashu waagaas waxay noo ballan qaadeen in ay muxuu ahaa hawshaas ay dhammayn doonaan. Nasiib darra maxaa dhacay haddaba? Nasiib darrada halkaas dhacday waxay ahayd waxyaabaha xaqiiqada ah oo wasiirada iyo senatarada aanu cidna uma shaqeeyo ay afka kala baqayaan baan rabaa inaan idin sheego. Waxa weeye caqabadaha jira koow wuxuu ahaa dastuurku wuxuu ahaa aalad loo arkayay hadduu dhammaado in isdabamarintii waxaasoo dhammaanayaan oo dowladnimadii fiicnayd ee waxaasoo dhan baa la gaaraya marka isdabamarin iyo doorasho caadi loo kax qaato ma imaanayaan. Marka wuxuu ahaa wax meel ku xaniban oo aan marna la ogolayn inuu dhammaado. Qodobka labaad wuxuu ahaa wuxuu galay shakad adag buu galay, meel adag buu ku jiray. Annaga waxaan guddigii dib u eegista dastuurka diyaar baan waxaan ahay inaan ka shaqeyno. Waxaan ka soo cararaynay ajnabi oo waxaa la lahaa Djibouti ajnabi baa qoray. Laakiin waxaanu aragnay in inta ajnabi loo soo kireeyey ay meel ku shaqeeyaan oo dastuur kale qoraan. Annaguna aan qorno kan oo ku dadaalaynay. Waxaa kale oo jiray ayadana oo caqabad ahaa annagoo sida hadda idiin sheegnay dabranayn oo aan naloo ogolaynba inaan meel aadno. Xataa guddiga muxuu oversightka oo baarlamaanka dee wuxuu ahaa shaqadiisu baarlamaan buu ka shaqeynayay in annaga marka naloo soo gudbiyo guddigayga dib u eegista inaan annagu soo waxayno soo akhrino soo hagaajino bulshada la muxuu ahaa kala xiriirno. Marka qaadqaadana loo diray jabt waxaa la dhihi jiray 3 daas ka soo shaqeeya bishaan, iyaduna waxay ahayd shakadaas aan sheegayo oo dastuur ku jiray. Midda kale oo iyadana muxuu ahaayey caqabada ahayd waxay ahayd ugu dambeysay waxay ahayd niyajabkii weynaa oo markaas aan arkay inuusan dastuurkaanu shaqeyna doono samanadan wuxuu ahaa dadka maanta la yiraahdo hebel oo ugu aqoonta badnaa oo ugu muxuu ahaayey da'da weynaa baa iyagoo gruub inta iyo waxaa la yiri waxaa tiro batay
رسل وسارة مالو والبلع عيرشو وحان ربنا تستور كإنا كقرتين مدحوينه كحيان مدحوينه مقعابه تاسينا وحيا هيد عقبات كلا أو أه إن تستور كأمودد إن ويهي آلد معناها اللو قياسه هدب سمن كاس قفك تشوغ أو قياسته أنا مركة تاسو حقيسوا بحذي dadka ka shacab ka niyada ka sugeya inaan dastuur ugu maqanahay inaan u sheego inaan koob ugu maqnayn taas baan anigu isku casilay maanta hadaba mid aan isleeyahay dastuurkaas uu ku shaqeyn kara ama uu ku dhameysan kara maanta waa ku faraxsanahay saaxiibadeyba ay la jooga lix sano ka hor meesha uga tagay wax yar buu ka gudbay qodobka ugu weynaa waagaas oon ka hadlaynayna chapter 15 buu ahaayo weli lagama heshiin waa midka khilaafkiisu taagan yahay marka anu waxaan isleeyahay dastuurkaas si uu u dhammaystirmo wuxuu u baahan yahay in dowladnimada waqti la siiyo maxaa yeelay waa silsilad isku xiran in maxuu ahaayo khilaafka hadda jira laga baxo in qof iyo cod la gaaro in dastuur federaali oo fiican oo dadka u shaqeeya la helo waxa waaye waxa keenay burburkaan keenay waxa waaye dad aan ehel u ahayn baa maalin walba loo diraa ka bacdina waxay doortaan dad kaloon ehel u ahayn ka bacdina waxay noqotaa dastuurka inuu shaqeyn waayo wala dhammaystir waayo weligiis marka anigu mid aan xalka u arko waxa waaye maanta waxaa ka soo wareegtay lix sannadood anuu xilligaas aan sheegayo oo xilligu weliba xilliga ka fiicnaa marka waxa loo baahan yahay waxa waaye in muxuu ahaaye marka ugu horeysa waxaa loo baahan yahay waxa weeye in soomaalidu horta ay riwaayadda ka baxdo ay leedahay dastuur baa la dhammaystirayaa dastuurku waxa weeye ilaa uu dadka niyadiisa ka soo go'o inuu dhammaanayo oo dad muxuu ahaaye leh muxuu ahaaye wadaniyad muxuu ay ka go'an tahay inta loo dooro ay dad wadaniyad ka go'an tahay ay sii doortaan markaas ka bacdina dastuurkii iyo geedi socodkii ee dib heshiis ee muxuu ahaayey qof iyo cod la doorto dastuurkaas weligiis ma dhammaanayo wuxuuna ahaanayaa mid shaati gashan oo qof kasta oo markaas jooga uu asagu isku cabbiro oo intuu joogo yidhaahdo maanta meeshaan ay ka fiican tahay inuu ka shaqeeyo xalka labaad waxaa weeye in madaxda ay ka dhaadhacdo in dastuurkaanu aanu ahayn uu yahay wax dadku leeyahay madaxduna ay aaminto in iyagu dadka u shaqeeyaan ee iyagu aysan nalahayn oo dadka shacabka lahayn taasna inay dareemaan baa loo baahan yahay waxaan rabnaa inuu dastuurkaasu noqdo si uu dhammaado inuu noqdo dhallinyarada boqolaalka kun ah oo maalin walba jaamacadaha ka soo baxda inuu noqdo dastuur aysan aamininin in haddii in adeerkiis ama adeerkiis uusan madax ahayn inuusan fursad lahayn shaqana heli karinin ama haddii aan xildhibaan dhalin ama wasiir dhalin inaan ilmahaas turki la geyn karinin marka taasaan rabnaa inuu ka baxo waxaan rabnaa inuu noqdo dastuur dadku leeyahay muxuu ahaaye dad muxuu ahaayey wanaagsanna ay dhammaystiraan ugu dambayntii waxaan leeyahay madaxweyneyaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo muxuu ahaaye dowladda hadda joogta waxaan leenahay waxa waaye xilba idinka saaran dastuurkan ay ku dhegan tihiin waa dhammaystiri weydaan waxaan ku codsanaynaa waxa weeye xilliga dambe in ay fursad siiyaan si loo dhammaystiro waxyaabaha awood qaybsiga ah iyo waxyaabaha muxuu aha loo baahan yahay in la dhammaystiro aad iyo aad baan waxaan u jeclaan lahaa inay dowladaha xubnaha ka ah ay sii daayaan dastuurka maxaa yeelay hadday sii dayin lahaayeen ugu yaraan waxbaa dhaqaaqi lahaa walaashay su-aasha ay weydiisay oo ugu dambaysana waxa weeyaan arrinta 30%-ga madaxweyne farole waagaas wuu joogay sheekh shariif iyay ahaayeen iyo shariif xasan iyo waaga halkaan tabeelayaasha inta qaadanno ku codsan jirnay oon dhihi jirnay gabdhaha ujeedada 30%-ga khalad baa laga fahmay 30%-ga annaga ujeedkii aan u raadinaynay waxay ahayd xilli adag baa lagu jiray gabadhu iyadaa qoyska mas-uulka ahayd iyadaa ilmaha mas-uulka ahayd waxbarashadooda iyadaa caafimaadka mas-uulka ahayd iyadaa nolosha qoyska oo dhan haysay waxaan rabnay si culayskaas ay ugu hesho awood sharciyeed
inay kursiga muxuu ahaayay wax ka fariisato sidaas daraadeedna uga qabow dowladnimada maxaa yeelay mas-uuliyaddii qoyska iyo reerka oo dhan baa wada saaran ninku cimaamad baa halka inta saarto subax halkaas ka baxaa marka waxaan leenahay 30% horta inay gabdhuhuna ogaadaan dadkuna ogaadaan ma aha mid laga baryayo nimanka ma aha waa xuquuq aasaasi ah haweenku iyaga iska leh waxaa loo baahan yahay in ay dareemaan 30% inuu khasab yahay not only 30% ee in muxuu ahaay maxay iyaga qaraanka laga qaadaa maalin walba iyaga waxa muxuu ahaay mas-uuliyadda reerka oo dhan haya marka inay helaan aad bay u yihiin marka waxaan leenahay madaxduna de lama gaarin xilliga ay garan lahaayeen xuquuqadkayaga aasaasiga ah laakiin waxaan dhihi lahayn in muxuu ahaayay 30% banaanka idinka noqdo waa maadsantii walaashay casha aad ayay u mahadsan tahay waqtiga waa gabagabo waxaan rabaa dhowr qofaa gacanta taagaysa waxaan siin karaa oo keliya horay oo dhan horta wax ma siinayo raalli ahaanaysaan waha sababtaan idin sheegaya sababtaan idin sheegaa dhowr qoraalaa igu soo dhacay oo la ileeyahay safka hore keliya la siinaya iyo safka ku xiga dadka xagga dambe fadhiya waxay codsadeen na soo gaarsiiya marka idinkoo raalli ah fiiriya halkaana qof baan ka siinayaa halkaana qofaan ka siinayaa xaggana qofaan ka siinayaa wiilkaa jaakada madow haysta bismillah waan islaamayaa sida aan khudbadaha iyo doodaan ka dhageysanay qodobada aan ka qornay waxaa ka mid ah in dastuurkii hadda keenu ku shaqeyno xilligii heshiiska laga gaarayay qodobadii uu ka koobnaa oo lagu heshiiyey inay dhacday in markii madaxdii dowladda mas-uulka ahayd xamar la iskula tagay in wax laga bedelay oo qodobadiisii qodobada hadda dastuur ka koobanya uusan ahayn kuwii orijinaalka ahaa sida madaxweyne farole oo inoo sheegay in wax laga bedelay dib loo farafareeyey marka su-aashu waxay tahay maxaynu heshiis siyaasiya u dooninaa haddiiba ay dhiciso in marka meel kale laysla tago wixii heshiisku ahaa dib wax looga bedelayo su-aasha aan wasiir saalax isagana weydiidaya waxa weeye wasiirka doodihiisa markaan dhegaystay waxaa ka muuqatay sida idinku dhinaca kale sheegteen shaqada hadda la qabtay ilaa 480 in wax la qabtay 400 qodob dastuurka hadda inoo yaala inuu ka kooban yahay qodob ka mid a qodobadaas wuxuu sheegayaa in soomaaliya ay tahay waddan baarlamentari ah wasiirka doodihiisa waxaa ka muuqatay inuu dhalidayo dood ah in soomaaliya presidential system dood ah la furo wasiir ma waxaa leedahay waxyaabihii horeo lagu heshiiyey dib ha loogu laabto oo dood kaloo cusub mise waxaa leedahay war wixii hore ugu heshiinay aynu sidaa u haysano waxyaabaha aynu hadda isku haysano aynu hore ugu dhaqaaqno waa mahadsantiin bismillaahi raxmaan raxiim anigu waxa weeye su-aashan qaba waxa weeye dastuurka qabyada ah wuxuu u dhammaan waayey waxaa la yidhi waxaa u sababa lama hayo madaxweyne muwaadin ah sidaa uu hadda uu sheegay guddiga muxuu ah madax bannaan ee dastuurka senator cabdiraxmaan iyo caashagii laba saddexdooda waxaa ay caddeeyeen in dastuurka kumeelgaarka sababtu u noqda ay tahay shaqsigii committed ka noqon lahaa ama ka dhab ahaan lahayd inuu dastuurka fuliyo inaan lahayn cabirka noocaasa mejermentiga noocaasa qofkaasi sidee u eg yahay waxaa lasoo qaaday cabdirashiid cali jamaarka waxaa lasoo qaaday cabdirasaaq xaaji xuseen waxaa lasoo qaaday maxamed ibraahim cigaal goorma weeye qofkaas markuu imanayo waa goorma madaxweyneyaasha soo socda oo musharaxiinta ah ma ku jiraa qof noocaas ah oo dastuurka hirgelin kara
waa maasanti adigaa mudan waxaan siinayaa gabadha dharka greega xiran ah please السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مداشة والسلام يا مرتقلين تبدلان أي مرتقلي سي هيريتيج وحان قبال بس سؤالات مقعق وعاش عبد محمود سؤال وحوية داتك أما سنة الرضا إلا وقتك عبد الله يوسف الله يرحمه سو شقيي ولي سياسة دا hanka kale dooda kale en hadii ay gulka keen waayeen siyaasadda aanayna wadaniyiin ahayn oo dhibaatadu u muuqan waxa fiican inay ka fadhiistaan oo dhalinyarada wax baratay aad bay Soomaalidu wax u baratay ay chance ka siiyaan waayo dhalinyaradu qabyaalad fogna ma taqaano waana mutaallimiin talabaad waxaan weydiinayaa senator Faroole Faroole wuxuu ku dheeraaday dastuurka waana nin siduu sheegayo runahantii aan wax ka yaqaana meesha hadda uu laga saluugayo maxaa u diiday inuu hadda ku biiro oo kamid ahaado oo ka shaqeeyo aan hagaajinta dastuurka aad baan idin salaamayaa mahadsanta waa mahadsanta su'aashi koowaad inankii wuxuu weydiiyay wasiir Saalax particularly bismillaahir rahmaanir rahiim su'aasha uu weydiiyay muwaadinku ee ahayd doodaha waxaan ka akhristay in parliamentary la durayo oo presidential loo guurayo akhriskaasi mid weerahayga ka soo baxay ma aha waxaan u maleynayaa waa mid ka turjuntay marka bal anigu aan cadeeyo horta dalka Soomaaliya baarlamaanna uu leeyahay madaxweynana uu leeyahay prime ministerna uu leeyahay su'aasha kaliya inuu weydiinay waxa weeye war masaasaynu ku haysanayna oo mushkiladaha Soomaalidu ay tilmaanto waxa ka mid ah anagu markaanu ka shaqeynayno siyaasada loo dhanyahay ilaaqaadka ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ka dhaxeeya arrimihii mooshinada ee dhaqankaba inoo noqdayna waad ogtihiin waad ka dhagsan tihiin marka wax garadka Soomaaliyeed waxay isweydiyaan arintaasi arimay u baahan tahay in xal loo helo haddii la oranayo waxa la qaadanayaa hanaan baarlamaaniya oo prime minister hoggaamiyo waa dood furan haddii la yiraahdo wax la qaadanayaa hanaan presidential oo baarlamaankuna ay gaartay madaxweynaha wadiisuna ay gaar yihiin waa dood furan haddii la leeyahay sidii aynu lixdankiiba ahaan jirnay aynu iska ahaano iyana waa dood furana annagu wax gaara oo aanu riixaynaa horta ma jirto mid waliba wuxuu ku suntan yahay oo lagu yaqaanaa consequences ama saameyn uu ku yeesho bulshada markaan lagu maamulayo waxaan ka sheegay podiumka haddii presidential system khaasa loo guuro oo weliba afrikada madow la joogo cilmi baadhistu waxay sheegaysaa inuu halis u yahay in dictatorship uu isu bedelo haddii baarlamaaniga khaasa loo guurana cilmi baadhistu waxay sheegaysaa baarlamaanadu in ay arrinta jiidaan oo ay ku loolamaan oo ay cakirmaan wax dalalka qaar baarlamaaniga waad aragto maanta oo kuraas la isku tuurtuurayo oo hal sharci aanu maraynin adeer markaan ugu cilmiga guud baan ka hadlay mid gaara ma aan xusin anigu taa aan shakhsiyan doorbidaya waa mid xilligeeda marka dooda ka qayb galayaan soo bandhigayo laakiin saddexdaas Soomaali hor yaalla mid afraadna ma laha taa intaasan kaga baxaya qof baa la raadinayaa anigu ilaa intii aan garaarsaday Soomaalidu ama qof bay ka cabanaysaa ama qof bay raadinaysaa waana arrin afrikaankan madow aynu ka midnahay u gaara ama waxay rabaan sida Nelson Mandela ninkii la oran jiray halka South Africa ka arrimiyay ee la yiri dalkaba isagaa badbaadiyay inay helaan ama dictator weyn oo laaya ayay iska ilaalinayaan horta qof looma baahna dad baa loo baahan yahay arrintan ah sharci iyo khayrba waxa in ilaahay uu ina waafajinaya markaynu madaxweyne helno midkood arrintaasi waa arrin run ahaantii in laga fogaado oo baahan tahay waana waxyaabaha dictatorship-ku ay ka dhashaan meesha North Korea iyo baad arkaysaa qof
loo sameynayo maxay ahaayeen statues Saddam Hussein iyo waxa saa jiray jiray iyo tii halkan ka talin jirtay ba Soomaaliya nimay yahow qof lama baahnaa waxa loo baahan yahay dad taladii Soomaaliyeed wax la yiri wax walba masiriya waxa ka fadhiisanaya maamul goboleedyada iyo madaxda federaalka kuwi hore u joogay way noo warameen kuwa hadda jooga waa aragteen kuwa soo socdana ilaahay baa og waxaan u baahanahay waa nidaam ah qof un maaha haddii la yiri go'aanka waxa gaadhaya lix qof oo federaalkii uu qof ka yahay shanta kale miyuu khasbaya walaalayaalow sida loogu loolamayo doorashada ee oday farolo inagu waayelsan oo indhaha ugu hayo gabadha inagu yarna indhaha u hayso intaasoo musharaxna ay u soo tafaxiyeen intaasoo kalena ay joogan doorashada sida loogu loolamayo tamar loo gelinayo way dastuurka tamar loo geliyo qof iyo qof inna badbaadinaya ma jiro intaasan ku koobay anagu waana maasantii waxa kaga baxaya in hal qodob hadaan ku daro dhaqankii hore ee Soomaalida talada qof iskama gaadhay jirina guurti iyo gudiba loo saari jiray arrintan qof kale raadinay waa arrin shuciyada ku lug leh mahadsan wasiir saalax waxaan ku soo dhaweynayaa senator Hussein Sheikh Mahamud su'aashi labaad bismillaah wa maasantiin su'aal ku saabsanayd madaxweyne wadani ah oo dastuurka dhameystira ma la heli karaa hadii la yiri waxa laazim ah hoggaan siyaasadeed oo dalkan maamula su'aashaas dabcan waxa laga hadlayaa la iskuma waafaqsana wadaniyadda iyo dabeecadaheeda dadko dhan iskuma wada waafaqsana laakiin dowladnimada ayaa waxaa ku jirta in mataana heshiis qofka wax loogu dhiibo barnaamij uu la yimaado lagu doorto barnaamijkaas lagu dooranaya ayaa ah kan lagula xisaabtamaya hadhowdiina inuu wadan yahay iyo in kale lagu ogaan karo say ila tahay marka arrinta ku saabsan dastuurka Soomaaliya iyo maxaa mataana madaxweynaha iska galay kol haday saddex hay'adood iyo Soomaali iyo dowlad goboleedyo iyo waxaas oo dhan ka shaqeynayaan su'aalo kale oo nagu soo noqdo waa inta badan waxaan u niri dastuurka waa in qofka siyaasadda dalka ugu sarreysa uu riixaa sababta aan u soo jeedinayna ayaa ah in dal marka uu socdo siyaasadiisa waxaa loo kala sameeyaa ahmiyaad iyo kow labo saddex afar ayaa qofka xafiiska ugu sarreeya jooga oo la doortay uu sameeyaa haddii doorashada number one laga dhigo ama any other issue oo national issueska number one laga dhigo dastuurkiina kow laga dhigin ama aan mataana xataa laba laga dhigin waxaa imaanaysaa annaga oo weligeen isdagaashan aan heshiis ku ahayn waxyaabihii aasaasiga ahaa ee dowladnimada ayaa waqtigu naga dhammaanaya marka waa in number one laga dhigaa madaxweyne ay ka go'an tahay oo dabcan sida doorashada uu u danaynayo inuu kursiga mar labaad kusoo noqdo sida uga shaqeynayo camal dastuurka uga shaqeynayo hadda dowladda hadda jirta waxay tusaale ahaan aad uga shaqeysay oo mataana juhdi badan gelisay reformka lagu sameynayo ciidamada iyo sidoo kale mataana reformka dhinaca oo economicska ama siyaasadda dhaqaalaha diin cafinta intii juhdi ee la geliyey xukuumadda ay gelisay labadaas dhinac tusaale ahaan dastuurka kuma mashquulin waqti badanna ma gelin hay-adahan uun ka shaqeeyo oo wasaaradda ugu horeyso unbaa marna waxay aadayaan mataqaana dowlad goboleedyada marna xagga aadayaan waa la siyaasadeeyey marka madaxweyne waxaan u baahannahay kow ka dhigta dastuurka iyadoo aan dastuur lagu heshiinin oo aana heshiis ahayn ma dal ma maamuli karno oo kumana heshiin karno arrinta ku saabsan dastuurka Soomaaliya hadda haysano iyo in mataqaana wax badan laga bedelay oo dad badan ay ku doodayaan baarlamaanka Soomaaliya ee sagaalaad waxaa lagu soo wareejiyey dastuur ay soo ansixiyeen ergadii 825-tii ay soo saxiixeen mas-uuliyiintii xilligaas joogtay oo uu wasiirkii dastuurka ugu horeeyo Tim Bryson ay soo saxiixan ayaa lagu wareejiyey kaas waaye midka aan mataana daabacan oo hadda haysano oo dib u eegistana lagu sameynayo waa maasantii aad iyo aad ayaa u mahadsantaa waxaan ku darayaa hal qodob oo ah madaxweyne noocaas ma laa loo baahan yahay iyana waxa loo baahan yahay maamul goboleedo arrintii ka shaqeeyo kala shaqeeyo waxaad og tahay senator inaynu garowe cagta soo dhigi weynay
inagoo dastuur ka shaqeyna oo saddexda hay'adooda inaynu iman kari weynay oo shir ballaaran mana howlkan u baahay inta garowga lagu qabtay la yiri waanu laalnay dib ugu sii dastuurka Jubbaland aynu tagi kari weynay sababaha keena iyo duruufaha kan waa la iska warsan karaa laakiin laba dhinac oo arrintii ka wada shaqeeya dowlad federaal oo juhdi gelisa iyo maamul goboleed iyo miiska soo saara waxay rabaan xagga dastuurka labada dhinacba loogu baahan yahay haddii aynu madaxweyne un baadi goobno keligii waxba keeni maayo hadduu rabay hadaan rabinba Senator Wazir Saleh hadda waxaan ku soo dhaweynayaa Senator Farole oo aad ii codsaday iga codsan dhowr jeer السلام عليكم ودي اورت ودي سؤاشي هي ها ودي متكلي وجوكتا وجوكتا قبدي واضح لكن ددك سؤاشي كلي سيما كجوابي ددك قاطه سيدان وجوابي يدل ما كايشي انا وان كقيب قال وحان كمدها غديغي اغلك سيره اوحل ساري in ay dib u eegida dastuurka oo aqalada oo hadhowna gudoomiye uu noqdo gudiga independentiga ah oo soo diyaarinaya iyo gudiga ka eebay ku eegaya intaba madax u noqdo ayaa aniga markii hore aqalka sare igu tala galay waana ka qayb galay nasiib darro ma ay noqon in aanu madax u noqdo duruufo dhacay oo hadda aan sheegay in dartood oo ah dawladdaadii dareed inaan ka qayb galo oo doorashadii sidii la rabay oo ma ay dhicin inta ma ku filanta ma garatay gudoomiye ku xigeen gaasi sheegi doona waa way diyaar yihiin aanay kaliya mid kale ma wadiini wax kale ma ku daraa ha waxaan rabay inaan wax yar ka yiraahdo haddii xoogaa walaal heritage baan ku xanaaqsanahay waqtiga nagu yareeyay haddii afrixi hawsha loo dhiibay awsaa u qaylinayo naf yahay caashe geelo oo iyaduna saasoo kale kaga tagtay oo anigoo dadkii road mapka ka mid ahaa oo rabay inuu hagaago aan ka shaqaynaynay intaba ay hagaagi waayeen soo ma haboona markaas dastuur la'aan dalku ahaan maye doorashada soo socota in laga fiirsado kolay dadweyne dooran maayeen laakiin shacbiyad baa lagu dooran karaa hadduu haysto qofkan la isleeyahay waa ugu haboon yahay oo maanta raggaas laga dooro oliyahda dastuurka waa u dhammaystiray muddo yar dhowr bilood bay ku filantay laba saddex bilood maadka waaligaana inta cilladu ay yihiin broseska uu mari doonana waaba inta aynii sheegay harmonization dastuurada federaalka kale la samaynayaa dabeena waa la meel gaarku iska soconaya inta Soomaaliland meel dhacay arrinteedu ayaa lagu aspirin iyo antibiyootik dhacay ma waa sii jiraya arrintaas horta waa halka arrinta kale waxa weeye oo kaali hadaaye wasiirkan tan raaciyay wasiir madaxweynaha aad boobolaarka la aaday ma u fiirsatay madaxweynayaasha boobolaarka ma tagay markii baa la soo wax kale sii aadaya markii meel kale ma ku sii aaday ha way waxaa jira dad badan baa waxay isweydiinayaan intaa waxay leeyihiin maxaa nidaamkan federaalka oo aan la isaga raalli ahayn oo noocaana loo qaatay yaan ka raalli ahayn horta wax la qaato waxaa lagu saleeyaa oo nidaam ah oo lagu dhaqmaayo oo xeer ka dhasho waxaa laga qaataa duruufaha markaa jira baa laga qaataa nooc kasta ahaade ayaa lagu saleeyaa si maaragtay duruufahaas looga gudbo dadkuna uu nabad ugu wada noolaado horumarna u gaaro cadaawadda iyo waxa isu qabaan iyo waxaasna ay ku kalsoonaadaan in ay xeerkaas ay samaysteen oo muxuu ahaade ka daboolayo hay'adihii fulin lahaayo dowladdana ama ahaato garsoor ama ahaato baarlamaan ama ahaato muxuu ahaade maamulkana
ay meeshii joogaan oo lagu aaminayo sidaas waxa xeerka loo sameeyaa oo dhaw lagu aaminaa qofka muwaadinka ahayna ah qofka muwaadinka ahayna halka dhowr jeer baan waxa uu aralis dhaafsanayo oo isla qofka soo tuuray umada waa la wareerinaya marka nidaamkan maxaa loo qaatay oo nidaam kale la qaato boqol nidaam baa jiray waa dadka waxaan hadda ka soo shaqeeyo saa u soo dhigay waxay waafajiyeen duruufteenni khaaska ahaa oo markaa jidhay dagaal sokeeyaan galay dowlad military ah muddo jirtay cadaawadaan la kala tirsaday kala goobaa yimi kuwa kalaa sii fogfogaanaya dad kalaa lugta meesha gashaday dal raba inay dalka dhan muxuu ahay si kale u qaataan baa yimi dowlada shisheeyaa lugta gashaday haddeeray kula jiraan weli kuwa madaxda sare weli muxuu ahay ku xiran waxaasoo dhan si looga gaashaanto waxaa la go'aansaday talada dalka in la wadaago oo maamulada dhisan maamulo la dhiso oo siday isu raaci karaan siday isu raaci karaan waxay qabaayil baa la isu raaca qabaayil la isuma raaco imise qabiil baa qaybsano mid meel ku jiraan waxa weeye haddaad fiirisaan sharciga artikalka la yidhaahdo artikalka 49 dastuurka wuxuu leeyahay waxaa dowlad goboleed samaysan kara baragrafka lixaad weeye laba gobol iyo ka badan oo xor u ah israacooda iyo doorashadu ays doorteen laba laysku khasbay maaha laba laysku khasbay layskuma khasbi karo haddii hal gobol ou doorashadaa ka qaybgeli waaye marka horeba maaha mid dhow laga jaraayo sida hadda meelaha qaarkood ka socota ou marka hore muxuu ahaadee ou yidhaahdo anugu gobolkaa raaci maayo sidee baan yeela gobolba gobollo kalu daris la yahay soo maaha laba sano wuxuu hoos imaanayaa dowladda dhexe laba sano ka bacdina waa inuu dowlad goboleed ku biiraa dariska ayuu noqonayaa dariska hadduu ka cadhaada meel kaloo aadaadisa ma jirto mayay israaci karayaan gedo iyo ma israaci karayaan iyo muxuu ahaadee iyo puntland waa kala fogyihin laakiin alliance waa ahaan karaya haddeera waa nahayba alliance waa nahay oo hadde gobolkii labaad oo annagana soo raacay buu ahaa galmudugna waa nahay oo gobolkii dariska dhala ahaa baa nahay hirshabeellena haddee caasimadii buu ku dhow yahay isaga isagaaba hadda dhibaatadu istaagan tahay diyaar baan u nahay inaan hiddiweeshiisinta ka qayb galo si dalku isu raaco marka nidaamkan hadda annaga dastuurka lagu saleeyey annagu aan qayb ka nahay raggii hore oo guddigaas interimka ah oo independentiga ah oo isaguna dastuurka meergaarka soo sameeyey iyo khubaradii la socoteen ay ku soo saleeyeen waxa weeye nidaam dib u heshiisiin oo dalka lagu maamulayo maamul wanaag iyo dib u heshiisiin dib u heshiisiinta la sheegayaa odayaal qabiilo intay isu yimaadaan dadaan iska warhayn heshiisiin miyaan labadayaal qabiilo laba jiriba islaayaba heshiisiin kari lahayn hadda khaateeba joogaan marka biliiskuna hadda maaqaan beelba kama jiro marka nidaamkaas waa sidaa madaxweyne wasiirkaawe wasiir nidaamkan aad hadda adigu aad noo soo jeedisay oo ah in uu bobolaar noqdo horta nidaamkaas bobolaarka adduunka waa ka jiraa wadamada haystaa nidaamka ka jiraa waa wada nin walba qof walba uu taarged leeyahay taargadiisa la yaqaan gurigu degan yahay nambarkiisa social securitygiisa mushaarka meeshuu ka qaato intuu caruur leeyahay kulli rajistard yahay xaafadda uu doorashada ka galaayo muxuu laga dooranayo intaasoo qof ay degan yihiin nidaamka saasa weeye nidaam dadkiisu uu yahay nomadic xoolo dhaqato iyo beeray iyo dadaan soconayo marna xuduud ka baxaya marna soo gelaayo hal gobol ka guuraayo gobol kale tegaayo deegaankaas ay iyagu ka kala yimaadeen xildhibaan ka yimaada inuu doorto madaxweynaha ayaa u fiican mid kaleoo ka sii daran baa jira nidaamada bobolaarka oo afrika ka hirgalay dictator bay wada noqdeen iyo kii militeri ku qabsaday labaduba dictator bay noqdeen maxaa yeelay kuraa codadka waa xaanshiyo waa lagu shuban karaa laba sanduuq baa lasoo buuxinaya dadka idinka lagu watay halka banaanka loo diray waa laga adkaanaya marka annaga nidaamkan baarlamaanka haddii la adkeeyo dadka lasoo dooranayo dad sharaf leh oo wadaadiina oo deegaanka ay ku xiran tahay madaxweyne fiican bay soo dooranaya hadhowna haddii xisaab loo gudbo intii xisbigaas xisbiga kale oo la tartamaya uu kaga adkaan karo oo qofka dadka ugu kalsooni badan yahay oo ugu sumcad fiican oo laleeyahay waa ka bixi kara aqoon ahaan iyo weji ahaan iyo diin ahaan iyo dhinac walba laga eego ayaa la dooranaya nidaamkaas muxuu haye baarlamentarka ah ayaa la kontrooli karaa oo wuxuu leeyahay bottleneck la qabsado meel la qabsado buu leeyahay oo laga kontrolo kan kale adugu fiiri afrika aad nimanka shaylaatan lix ilaatan jeer bobolaar wey ku xudoda ya yaa kale wax kalaa ka jawaabay aad iyo aad u mahadsan tahay senator waxaan rabaa doodeennii ku saabsanayd dib
ugu eegista ama maaragtay dastuurka geedi socodkiisa inaan halkaa ku soo afjarno oo ku soo gabagabeeyo anigoo ka codsanaya gudoomiye ku xigeenka aqalka sare maadaama uu nala joogo inuu dhowr eray ka yiraahdo oo kooban. Bismillah. Waxaan filayaa mowduucan inaan waqti badan inuu u baahnaa. Waa hubaal in waqti aad iyo aad looga soo wada hadlay, waa hubaal in daraasooyin badan laga qoray, dadba fara badan oo Soomaaliyeed ay in badan ka wada hadleen, aragti badan laga soo jeediyey, dood badan la galay. Ilaa haddeertan 2012 bishii August ilaa maanta ay dib u eegista inay socoto, ilaa haddeertan aysan muuqanin kalsooni la qabo waqti go'an oo la dhihi karo waqtigaasoo dhammaanaya. Waxaa kaloo shaki ku jirin in hanti aad iyo aad u fara badan ay ku baxday. Waxaan kaloo shaki ku jirin in gacmo kala gedisan ama kuwo shisheeye ha noqdeen ama ha noqdeen kuwo sokeeye intuba inay si aan sax ahayn inay gacanta ugula jiraan. Waxaa kaloo shaki ku jirin in ay dadka eedaha iyo hay-adaha iyo loo soo jeediyey inaysan ka marnayn dadweynuhun inaysan ka marnayn Soomaaliyeed oo aan dastuurka iyaga war ka haynin cabashada iyo waqtiga dheeraada keliya ay la socdaan. Marka waxaan isleeyahay tagtada ay timaado qabo hadda iyo wixii ka dambeeya muddo xileedka cusub ee 2021-ka ah qofkii Ilaahay u garto iyo dalkan inuu hogaamiyo kuma filna oo keliya isaga inuu rabo. Inkastoo aad iyo aad loogu baahan yahay in political will hoggaan le iyo leadership le ay ka jiraan labada heer dowladeed ee federaalka, haddana waxaa loo baahan yahay dadweyne la xisaabtan sameeya, aqoonyahan iyo waxgarad iyo dad la xisaabtama oo dastuurka ka dhiga mudnaanta koowaad. Dowladdii timaada muddo xileedkeeda koowaad programka kow ay bilowdo iyo xoogga saartaa re-election waay. Re-electionkay bilaaban maalinta ay u yimaadaan ilaa maalinta ay baxayaan. Haddaba marka ani waxay ila tahay in gunaanadka aan ka dhiganno in gacmaha aan suu geyno oo muddaxileedka 2021-ka in qolo kasta ahayba ay qaadato kaalinteeda. Haddaaya waxaan ilaaway nidaamka dib u eegista dastuurka ee ku qoran cutubka 15-aad ee dastuurka isaga laftigiisu caqabada qayb u ka yahay. Maxaa yeelay kuma cadda kaalinta iyo roolka siyaasadeed ama midka hawleed ee labada heer dowladeed madaxdoodu kuma cadda. Waxaa kaliya oo meesha ku yaalla technically guddiyada labada gud waxay sameynayaan iyo iyagu habraaca ay marayaan. Waxaa loo baahnaa mas-uuliyadda sida loo kala leeyahay meesha inay ku qoran tahay. Waxaan rajaynayaa waxaasoo dhan hadda kama gaari karno. Kulli muddaxileedka cusub ayaan fikradahaas iyo la wada ururin doonaa. Heritage-na waxaan rajaynayaa in inay daraasadeeda ugu horeysa iyo inay focus-ka saarto oo diiradda ay saarto aragtideeda la soo jeediyo ururinteeda iyo kamera dhalinteeda iyo sidii way forward loogu heli lahaa dastuurka dhammaystirka dib u eegista dastuurka. Dad la'aan ma hayso, aqoon darro ma jirto, dhaqaale la'aan ma jirto, laakiin rabitaan la'aan ayaa jirta. Soomaalidu sida la sheego guusha way jecel yihiin, isla markaas laakiin guusha ayaga iska gambiya. Marka guul aan 24 saac gambinayno ayaan shaqo ka dhiganay, bal markaan indhaha la furo dastuurkuna meesha hadda uu marayo oo ay ka soo shaqeeyeen guddiga labada guddi ee dib u eegista dastuurka kan madaxa bannaan iyo kan baarlamaanka labaduba in lala wareego officially oo ayaga hadhowdii wax lagu dhiso wixii ka dhiman iyo hawshiin halkaas laga sii wado. Intaasan hadalkayga ku soo koobayaa, mahad ballaaran ayaan u jeedinayaa dadweynaha meesha jooga heritage-na saasoo kale mar kale aan u mahad celinayaa maamulka dowladda Puntland hoggaan ahaan iyo shacab ahaan iyo howlwadeen iyo